بسم الله وكفى السلام الله عليكم ولا ليال ميل ولبو أجوكتان حالدة ويأذكت هاي هياي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيان عيوان كنديقاني باريقانا أرنتي سوي كسو درتاي مركا هدودي يوغو علي انتاد إني لهايد انرجي بدل ما هايو وحان ربا إنا سو أرورتان وزارة دقاشان ديقا ayaan war idin kaga hayna soo urura hal mar si aan warka u sii daayo mise waa iska sii deynaya aniga qof awalba ma sugu jirin dabeecadeedi commentiga hadda uu iga xiran yahay hadda sidaan dareemayo dagaal culus oo nafsadeedii ugu furan waxyaabahan aan sheegsheegay dad baa dhibsanaayo ilaahay amarkiis waaye walaalayaal waxaan ku hormarayaa gobolka bari ayaan ku hormarayaa nimankii Cali Saleeban ahaa way hadleen hadda Cali Saleeban waa qoliyaha ugu hubka badan gobolka bari Cali Saleeban way dhawaaqeen waxay dhaheen annagu gobolkanaga waa la baabiiyay magaaladeena ibra laga dhigay suuragal ma ahan inaan sii daawano iyadoo magaaladeena la iska duqeynayo marka sidaasi awgeed waanu difaacanaynaa waana qabsanaynaa magaaladeena ay dhaheen ciidamo ayay ku gooyeen meesha loo yaqaano Fallujah Fallujah waxay ku taalaa inta u dhaxaysa waaciye iyo boosaaso si kale hadaan u dhigo qardho iyo boosaaso ayay u dhaxaysaa walaalayaal taleefannadu way ugu badan yihiin raali ahaada wax yar iyo dulqaata life aan ku jiraaya hay maxaad igu dari lahayd ha okay waa maadsantahay waa yahay walaalkaasi waan u mahadnaqayaa isoo wacay marka sheekadeedan idin wadaayaa nimanka Cali Saleeban ciidankooda wadada way ku gooyeen hadda ciidanka ugu badanna waxay keeni doonaan GDP-ga aad garanaysaan waa awoodda badnaa ilaahay baa awood leh saacaddu markay tahay geeska Afrika afarta galabnimo ayay ku soo beegan yihiin ciidankaasi waxa hoggaaminaya nin balaayo ay ka dhacday oo aad markaysa dagaalyahan u ah oo lagu magacaabo Ciise Yuulax Ciise Yuulaxna waxay wada hadleen ina Diyaano in ay isgarab siiyaan haddii reer Diyaano la kululeeyo marka magaalada hadda aan kula hadlayo Cali Saleeban marka laga yimaado wadadii ka soo baxaysay qardho ilaa iyo boosaaso beelihii oo dhan baa goostay Cismaan Maxamuudka hadday yihiin Baadi Rooble oo reer Diyaana ah wadada way goosteen iyaguna gaari gudbaya ma lahan bay dhaheen gaari ciidan ah oo boosaaso ka soo baxaya oo inta usoo gudbayana ma jiro gaari ciidan ah oo garow ka yimaaday oo dhanka u gudbayana ma jiro way nimankay dishisha ahaa hubkooday la soo baxeen haddii awal ay aamusnaayeen iyaguna waxay diyaar u yihiin hadda inay la dagaalamaan nidaamka dani iyagu waxay dhahayaan magaaladeenaan badbaadsanaynaa gobolkeenaan badbaadsanaynaa bay dhahayaan laakiin ujeedadoodu waxa weeye nidaamka dani inay meesha ka saaraan ani xalay waxaan kuu sheegay in abaabulo badan oo qabaliya uu jiro xitaa garowe xabadda inay ka bilaabato in la qorsheynayo marka warkaan ku siinayaa inta u dhaxaysa qardho iyo boosaaso Cali Saleeban warsangeli dishishe kulli hubkii ay la soo baxeen wadadan lama mari karaydeen hadda wadada way go'an tahay shacab bisa loo furay
شعبك وين مري كران شعبك وين مري كران لكن عيدن وضد بوساسو يقرروا ما مري كرو والجوي عيدا ماذا أقول حوجن علي سليمان وحي ما عندنا أنا جلبتها جيس كأفريقيا مركيتها أفرت جلبني مو أرتب بوساسو صور كده وسداسي قرشان وحوي سعيدني إن يكتوران حكم كأي دنيا كعذون واحد أرنت أنا صار جلي مهم كأو حوي ومدان رئيس الوزراء دولة فدرالك الصوماليات محمد حسين روبلي لايفان إذا كوجو شاقي ودوين كمجال هذا مقدشو مك المكرمة يأجى صورنا هذا دول حري تاني وحي كدم بيسي كدم مركي رئيس الوزراء هو قالها وسيرة ده ويسوي يرمانته شر دق دقة استجو جندهنا أنو شاقين مركا قاله وسيرة دنا أفر وسير كلية صاح حاضرتي وسير كعدالة ده جامع قاشن لسر جامع وسير عرب أو إساقونا وحبرشاد إنو هايستموغي أو إسبتال كأردوغان هايستا إيو وسير الدولها نكال إلادا قوبي أما جنرال قوبي إيو وحا صاح حاضري العدالة مركا إنتاسي مركا يصاح حاضرين حتى صدن جر صدن مليون وطماء إيمانين شركي هادي وقبسومي واي كورم نوالو واي الجندي سنة لما أغين لكن والا قياسي كراؤو روبل ورقدي حالي صوب حضي باريتانكا إن اي كشير ربين الدنيا ده دو حان جوغنا وقتي سيدو أبوان ترش أوكو هاسي وحوال بوحو دي ماهن بويري يعني وسير رئيس الوسائر حالا بارده هاي هر مرد انجارني كمت هاي مركا ودوين كان هادو حالو حيري روبل ورطا معنيه لقدقاقي سيلو يريو مر هدي دقدقاق لا يريينا كورنتد بيا وا لا غوستاي كدغانتاي كو فرماجو كليغي تاليا فيلا سوماليا و هو تغي ربا وزاره بيرها او لا ديساي او كدغان معنيه سي اي دي دا اما ساماي هرغها ميشاسي ماركا او مارو سوتكيسي دبتا و خا ويه ميشا او سلكا دغان ربو مانتي waa wasaaradda gaashaandhigga farmaajo wasaaradda gaashaandhigga wuxuu waxa ku sugaa hadda aan idin la hadlaayo dhamaan wixii saraakiil ahaa dhamaan taliyaasha ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ayay ku sugayeen oo odowaa ugu horeeyo wasaaradda gaashaandhigga wuxuu rabaa inuu saraakiisha kula kulmo oo yiraado gudiga aad saarteen oo u qodbadeeyo baaritaanka lagu sameynayo taliyaha ciidamada badda dirir warka uu sheegayo macnaheedu war aan wax ka soo laaban doonin dirir inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo raisul wasaaruhu inuu dhacay dhul qaran ku leeyahay ummada Soomaaliyeed leedahay inuu dhacay gudiga xaqiijinayo inuu adkeeyo doonaya farmaajo marka saraakiishaasi uu la kulmo natiijada ka dhalan doonta maxay tahay baaritaankaasi baaritaanku waxa weeye sida qorsheysan hadii taliyaha ciidamada badda ninka lagu magacaabo dirir sida uu sheegay raisul wasaaraha in uu dhul dhacaayo haday soo baxdo been ay noqoto warka dirir dirir jagada waa laga qaadayaa warka isaga ah ma ku noqonaysan hadii la nool yahay sida u qorsheysan villa somalia iyo farmaajo dirir jagada automatical ayaa looga qaadi xabsina waa la gelin doona waa la xabisaaya in raisul wasaarihi qaranka uu been ka sheegay hadii dirir warka uu sheegay baaritaanka aan lagu noqonaynin حقيقة النقدنا الرئيس الوزارها إن لول ومدى الصومالية إلاد هاي ولعينا حوية محمد حسين روبلي السجن الجقادة أيو كوين كرا ماشي هاس مركز سؤالة كرنا لا نيسا قفا وحولها الدير هدو بانشا يقو جاقا والاقا قادي كرا لكن رئيس الوزارها هدو بانشا يقو يا جاقا قادي كرا
ilaan madaxweynaha mandate ma leh, meeshaasaad isweydiin doontaa. Laakiin waa kuu sheegaa, haddii dirir ay ku beenowdo jagada laga qaadayo roblena in laga qaadayo waa qasab, hadday ku cadaato sida sharciga ay tahay. Waayo meesha waxaa loo cuskan doonaa khiyaano qaran, khiyaanada qaranna deble iyo jeneraal iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne toona ma lahan. Khiyaano qaran waa khiyaano qaran, qofka macnihii waa lagu oogi karaa, maxkamadna waa lagu saari karaa. This is it. Waa yaa jagada ka qaadaya su-aashaas marka? Dirir garanay, dirir farmaajaaba ka qaadi kara, ilaan taliyaasha, taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha uu ka qaadi karaa. Laakiin dirir yaa ka qaadi kara, frobli yaa ka qaadi kara. Su-aasha ay isweydiinaysa taas waay, hadday ku cadaato waxaa ka qaadi doona ragga aan kuu sheegaya hadda. Kow, afar qofood waay. Roble marka lagu cadeeyo miiska waxaa la keeni doonaa saraakiisha meesha hadda ay ku shirsan tahay, isla saraakiishaa la shirin doonaa sheekadii guddiga amniga waay. Guddiga amniga ikraan tahliil Roble uu diidanaa the same, saraakiishaa loo yeeraa, taliyaasha ciidamada oo dhan miiskaa la soo fariisin. Hadda taliyaasha ciidamada haddaan ku dhaho kuwa macnihii taliya guutooyinka kama wado, saraakiisha sare ee guddiga amniga, taliyaha asluubta, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada badda, taliyaha ciidamada cirka haddii aan leenahayba, taliyaha ciidamada efentariga, kulli meel baa laisugu keenayaa iyo booliiska. Markay meel laisugu keeno waxaa loo yeerayaa xeer ilaaliyaha qaranka, waxaa loo yeerayaa guddoomiyaha aqalka sare, waxaa loo yeerayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaa loo yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hadhowdii marka jagada laga qaadayo lagu cadeeyo, Roble uma baahna in baarlamaan la horgeeyo, kalsooni loo weydiiyo. Kalsooni weydiinta waa wax kale, laakiin hadday maxkamadda ku soo cadeyso la xukumo khiyaano qaran inuu galay ra-iisul wasaaraha, lagu cadeeyo, lagu maxkamadda ay soo xukunto, automatic saraakiisha oo ah guddiga amniga iyo afartaasi mas-uul ee aan kuu sheegay ayaa jagada ka qaadaya ee madaxweynaha kama qaadayo. Madaxweynaha markuu ka qaadayo iyo maarkayse macnihii marka uusan ka qaadaynin labay kala tahay. Madaxweynaha mandate ma haysto, laakiin dalka waxaa mandate macnihii u haysta awoodahaasi shalay Roble inuu doorashada qabto. Yaa mandate siiyey? Yaa mandate siiyeyhe? Marka khiyaano qaran hadday timaadana dadaha ku shaqale, xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka la yiraahdo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey, meesha waxaa soo fariisan doona si kale haddaan u dhigo Maxamed Mursal, Cabdiweli Muudey, xeer ilaaliyaha qaranka, sharci yaqaanka ah, iyo ninka lagu magacaabo kan afraad oo ah aqalka sare. Intaasaa dalka macnihii jagada ka qaadi karta Roble. Marka shaqada farmaajo uu ugu socdo wasaaradda gaashaandhigga waxa weeye waa midda aan kuu sharaxay. Guddiga macnihii la magacaabay buu adkayn rabaa dirir warka uu sheegay inuu run yahay iyo inuu been yahay inay kala cadeeyaan. Haddii dirir warka uu sheegay ra-iisul wasaaraha dhuluu dhacay been uu noqdo, dirir jagadiisu wuu ku weyn doonaa, xabsina waa la gelin doonaa automatic. Haddii dirir warka uu sheegay run uu noqdana, ra-iisul wasaare Roble lagu cadeeyo in dhul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay uu dhacayna, isagana aniga xalay waxaan macnihii milla Soomaaliya u malaynayay in awood dhimis kaliya lagu samaynayo haddii lagu helo Roble. Laakiin haddaan qorshaha wax iska bedelin, hadda awood dhimis ma ahan. Awood horaa looga dhimay Roble, awood maba lahanba. Awoodda warqadii hadda kor farmaajo uu soo saaray habeennimo ayaa awoodda looga dhimay. Hadda haddii lagu helo waxa weeye maarkaysa jagada waa laga qaadayaa. Haddaba haddii Roble jagada laga qaado maxay ka dhigan tahay? Shaqadiisa waxaa wadaaya ra-iisul wasaarenimada qadar guuleed oo Soomaaliland ka soo jeeda, ayaa shaqada toos shaqada ra-iisul wasaarenimada wadi doona. Sidoo kalena wax doorasho la yiraahdo
oo la qabanaya ma jirto markaasi. Waxay xaaladu noqonaysaa sida caalamka u rabo, one man one vote ayay dhaheen dhaqaalaan ku dhiibaynaa, dadka hala tiriyo, doorashadan dadban awalba nimankan musharaxiinta rabay inay ku dhuuntaan. Fulin ayuu lahaa. Muxsin, adiga aadaan kuu jecelahay, arrimahan markay yimaadaan waa ku soo qabanayaa. Wax yar ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda u fur, Ilaahay sharci wuu ku baray, dalkana waa taqaanaa. Iga raali ah, Muxsin aan soo qabanaa. Marka Rooble, haddii uu macnihii meesha laga saaro, ra-iisul wasaare cusub ma la magacaabi doonaa? I don't know. Mucaaradkana way u aamuseen, way rabaan in ra-iisul wasaare Rooble lala dego shib. Hadda Puntland dagaalada ka socda shib, iyagu waxa weeye liifaday u gaabiyeen, waayo denina cuqdad bay u qabaan, Rooblena cuqdad bay u qabaan. Marka hadhowdii haddii jagada laga qaado, markaasay dhihi doonaan annagana la siiyo. Laakiin waxaa dhici karta in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu taagnaado, doorashadana one man one vote lagu jiido. Hadday timaadana dowladdii Cabdillaahi Yuusuf baa roon. Mar kale aan kugu celin doonaa, ninka ogow iyo ninka necebow iyo ninka jecelow, annaga waxbaan idiin sheegnaa, farmaajo sanad ka hor markii gacanta lafta gareen iyo ay qabanayeen wuu ka duwan yahay. Rabitaankayga maan, laakiin sida ay tahay waay. Hadda qorshihiisa Villa Soomaaliya waxa weeye, kab kastoo la keeno way ila eg tahay. Hadday noqoto doorasho in la galana welcome, hadday noqoto in la dagaalamana welcome. Waxaan dhowranaya male Cabdillaahi Yuusuf haddii xamar macnihii uu burburiyey lagu sheegayay, Cabdillaahi Yuusuf tiisa ron, tan TBLF tan lagu dhigaa ron, ilaa Addis Ababana iyo Eritrea diyaar ay u yihiin. 30,000 ciidan ku dhowna wuu keensanayaa, Turkina heshiisu la galay. Ciidanka u haystaana waa ciidan tababar dhammaystiran leh, sidii kuwii Cabdillaahi Yuusuf markii uu imaanayay aanay ahayn. Waxaa ka go'an in la kala adkaado, in la kala adkaado. Ma reeban doono xabad farmaajo tookadaan, I tell you that. Go'aankaasi meelay dhigeen qolada Villa Soomaaliya. Ama annagana laga saarayaa, ama annaga dalkan nidaam iyo kala dambeynta awood baa lagu soo celinayaa bay dhaheen, ama doorashaa loo hoggaansamaa one man one vote. Horta qorshoodu waa sidaasi. Marka Muxsin aan soo qaban doonaa, ciyaartana waa sidaasi. Rooble culays baa haysta, Ilaahay wuu ka fududayn karaa hadduu doono. Muxsinow, walaalkay soo dhowow, ummadda Soomaaliyeed wax inay kaa faa'iiday doonaysaa. Muxsinow, arrintan taagan Rooble hadda kolley waa idaawanaysa, waa ka dharagtay madaxweyne farmaajo, wuxuu u socdaa wasaaradda gaashan dhigga, waddooyinkiyaa go'an. Adiga maxaa kaaga baxaya? Haddii dirir ay ku caddaatana waxay rabaan been, hadday dirir haddii been ay ka noqotana in dirir jagada laga qaado, xabsiga la dhigo. Haddii ra-iisul wasaare Rooble ay ku caddaatana qiyaano qaran in lagu soo oogo, jagadaba laga qaado. Sidaasaa miiska u saaran Villa Soomaaliya. Adiga marka sharcigii waa taqaanaa, dalkana waa taqaanaa, dhulkana waa taqaanaa, maxaad ummadda Soomaaliyeed u faa'iideyn lahayd, aad ku dari lahayd arrintan? Firi, ninkan la yidhaahdo Rooble iyo farmaajo, arrintooda horta meel xun ay maraysaa runtaada waay. Markii waxaa ku garanaysaa guddiga la sameeyaa la yidhi, guddigii waxaa madax ka ah oo raba inuu baaro wasiir, yacni wasiir oo baaraya ra-iisul wasaarihiisa, macnaha waa garan kartaa in ninkaas awood uusan lahayn. Awooddii jaa waa laga xayuubiyey ka dhigan tahay. Haddii awooda uu leeyahay ra-iisul wasaare, wasiir ma dhihi ra-iisul wasaare ayaan baareynaa. Marka hore meesha awood male waa markaasi, macnaha awood ma laha. Markii horena awooddu waa laga dhimay isaga, laakiin wuxuu lahaa wax la yidhaahdo fulin tanfiidi u ahaa isaga. Sulta ma lahayn, sulta iyo tanfiid labay kala yihiin. Yani dadka u kala sharax bal, yani sultada iyo tanfiidka af Soomaali uga dhig. Sultada waxa waaye ninka maaragtay awoodda leh oo yani qayb ka ah xukunka. Markii Soomaaliya nidaamkeeda waxa waaye waa nidaam jamhuuri waaye, oo madaxweynaha markasto awoodda koowaad leh. Awoodda labaad oo tanfiidiga ah oo fulinta ana waxaa iska leh, iyo awooddeeda waxaa iska leh prime ministerka. Markii Soomaaliya nidaamkaasi ku shaqaysaa, hadda Turkiga
iyo Soomaaliya waa isku mid waa, iyo Ruushka yani madaxweynaha awood leh, laakiin Ethiopia prime ministerka awood leh, India prime ministerka awood leh, boqortooyada Ingiriiska oo kale waxaa awood leh prime ministerka, Australia waxaa awood leh prime ministerka. Marka adduunka labay u kala baxaan yani, yani hay-adaha oo madaxda ah, marka Soomaaliya nidaamkaasay qaabilsan tahay iyada. Allora ninka la yiraahdo prime ministerka wuxuu ahaa markii hore sultadu lahaa isaga, laakiin oo gooni u ah oo ka baxsan oo munfasil ka ah muxuu ah hay-ad ra-aasa yani madaxda yani baraysidaaraha maaragtay ayuu gooni u ka ahaa, oo wuxuu ahaa isaga nin maaragtay oo awoodda u dhan tahay yani dastuurkaasi. Taas waxaa u garanaysaa in madaxweynaha uusan shaqada ka ceyrin karin, laakiin uu appoint garayn kara keliya dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraalka markuu ka ceyrin maagana inuu macnihii ashtakayn karo, kadibna baarlamaanka uu kalsooni u weydiin karo. Yes, ha yani kama yani shaqada kama taali kara, laakiin waa soo cayimi kara, sida taliyaha ciidamada oo kale ee madaxweynaha uu dhihi karo waa ku bedelay, ma dhihi karo. Ha, ma dhihi karyo, barke waa wax loogu talagalay iyada inay isku soo noqnoqoto, waa sheeka maaragtay oo laisku xanibaya, barke awood oo full gacanta lagama saarin madaxweynaha prime ministerkana awood gacanta lagama saarin, leanno african way at the end of the day haddii awood la siiyo maalin kasta todoba wasiir oo dabada karantina madaxweynaha oo prime minister haddii awoodda gacanta loo saaro. Marka si arrintaas ay u dhacen iyagaa isxakamaday. Marka waxaan usoo noqonaynaa Roble. Roble wuxuu leeyahay isaga wax la yihaahdo fulin, fulinta ayuu leeyahay isaga, inuu maaragtay yani shirkad marka adiga aad shirkad ka shaqaynayso waxaa jiro mutay CEO yani nin waxaa jiro oo fulinta qaabilsan, laakiin amar ma soo bixin kara, wax kuma kordhin karo. Hadda ninka la yiraahdo Roble doorashada loo dhiibay isaga, hadda doorashada iyo waxyaaba ayuu maaragtay uu maamuli karaa, laakiin se wax isaga xafiisiisa ka soo baxay kuma soo kordhin kara isaga inta loo dhiibay aan ka baxsanayn. Awoodda laga dhimay ii sheeg marka, ilaan marka awoodda laga dhimay awoodda wasiirkan, haddii awooddiisi Roble ay u kaamil tahay, wasiir ma ashtakayn kari lahayn ra-iisul wasaarihiisi, laakiin waxay ku timaadeen Roble in awood ay ka maqan tahay. Awoodda Roble hadda uu haysto iyo tan ka maqan ummadda bar, awoodda isaga ka maqan waxa waaye awooddii uu wax ku xukumi lahaa oo wax ku allifi lahaa, wax ku create garayn lahaa creative isaga hadda wax ma yesaa wax ma aasaasi kara isaga hadda, maamul ma soo dhisi karo, wasiir ma soo magacaabi karo, nin maar taliya ma soo magacaabi karo, nin shaqada kama ceyrin karo. Waxaas oo dhan maaragtay isaga waa lagu xakamaday isaga hadda. Warqadii farmaajo soo saarayay hadda kahor awoodda looga qaaday taas. Awoodda looga tiya weli socota isaga. Marka hadda markii dambe ay heshiiyeen waxaa la siiyey marka fulin. Fulin maxay tahay marka inuu ka shaqayn karo xafiiskiisa oo shaqooyinka loo dhiibo inuu fulin karo keliya. Shaqadii loo dhiibo bas inuu fulin karo. Uusan wax inuu fulin karo fulintaas uu leeyahay, fulintaas keliya uu leeyahay. Shaqadaasna waxay ka imaanaysaa madaxweynaha soo maraysa. Hadda madaxweynaha ayaa acting garaynaya president iyo prime minister labada saa isku haysto farmaajo, labada shaqa isagaa isku hayo aad iyo aad sida sharciga hadda maanta. Hadda marka ninkaan la yiraahdo muxuu ahaa Roble, waa loogu talagalay maaragtay in isaga yacni qashqashaad lagu sameeyo awooddiisa, barke isaga waxyaabo badan oo khaladaad badan ayuu galay. Marka waa la arkay marka ninkan inuusan uu sharci ahaan iyo aqoon oo baaxadle uusan u lahayn xafiiska u jooga isaga ase prime minister, waxa xaq uu u leeyahay isaga iyo waxa lagu leeyahay ilaa hadda ma u kala yaqaanaysa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Roble. Midda kasii darana waxay tahay mana la siin yani consultant maarti dad oo isaga la taliyaal ah xafiiskiisa ilaa hadda lama siin farmaajo. Waxyaabaha uu ka xasday Roble waxaa ka mid ah yani ma uusan siin maktab istishaari, ma uusan siin yani waxaa jira mugtay prime ministerka waxaa jiro dad maaragtay guddi oo u qaabilsan dhaqaalaha, guddi u qaabilsan beeraha, guddi u qaabilsan caafimaadka, guddi yani xafiiska prime ministerka waxaa ka hoos shaqeeya more than 200-300 oo khubaraa jirto adduunka meel kasta dowlad kasto si kasta u yaraato barkee waa dowladdii meesha ay ka dhisba lahayd wan intii isaga uu ka xanibay markaa ninkan.
يعني وحيابها اسكا دمبيغا لين قالي رابلي اي كان بتاعي محانا اوكينا دمبيغا اسكا اقوان دردا اوكينا اسكا الا اي حد انا ما اوصد دم دادك يحود البلهانا ويحيكو مشغول سيين اسكا يكون مشغول سيين او وحيكو سي مارس بهدي لايا نيك اللي يرادو اه فرماجو وحي ربان اسكا فرماجو انا اسكور كينان يعني وحاو عد ايقا دورة شيء يو وحان لو جوجين يفلن كلا مرك اسكا ما يشا لو الا بيساكا نيك اللي يرادو الروبلي اسكا انا شرعيك ما يقانو محسن او اقوان تالا شرعيك عن كفا اذا يسنو إيه بل اود مدحوينها اود الرئيس الوزراء tan rais wasaara oo noo taabatay iyo tan gudoomiye baarlamaanka wax yar bariif ma noo mari kartaa adoo madaxweynaha ku bilaabaya macni sida ay u kala leeyeen awoodaha hadda Soomaaliya waxaan ku yiri nidaamkeeda ma arday adduunka waxaa jiro laba nidaam ayaa jira mootay yani nidaam jamhuuriya jiro iyo nidaam shaamil ayaa jiro wax la yiraahdo oo guud ah marka Soomaaliya ilaa hadda nidaamkeeda waxa waa nidaam jamhuuri jooyay hadda ninka la yiraahdo farmaajo markasta oo leeyahay wuxuu rabaa inuu sameeyo nidaam marti federaalku diidan yahay waxaan u diidan yahay waxyaabo badan barkee isaga wuxuu rabaa inuu awooda goori si fiican u la soo baxo awoodiisa barkee xafiiskiisa ayaa awood leh saddexda xafiis hadda saddexda xafiis oo la yiraahdo baarlamaanka iyo marti iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha iyo prime ministerka saddexdooda waxaa ugu awooda badan madaxweynaha waxaa ku soo xiga awooda baarlamaanka ماشي كم مكان تنفيذي كم مكان أودي أو حمكان أو برايم مينسترك برايم مينسترك أودي سا وحيتاي يعني إنه سجل شغلة معلومات كإنه وضع أو دولة إنه وضع أو سياسة الدبده الشغل وكله ملاحظة وايو نيك اللي راد وزير كأرمها دبده وحسد أنا مارتي أو توسا وهو اسم هذا مركز تبع يعني ملحوينه وهو اسم هذا يصير وزير كأرمها دبده ست توسا ملحوينه وهو اسم هذا برايم مينسترك ما اسم madax yes madaxweynuhu hoos imaadaa isaga iyo safiirada safiiradana waxay hoos imaadaan madaxweynaha ma hoos imaadaan wasiirka arrimaha dibadda iska war dhaaf wasiirka aan wasiirka koowaad prime ministerka jeekis iska dhaaf yani ninka wasiir khaarijiya marka safiirada uu ku leeyahay safiirada soomaaliya macnaheedu wasiirka arrimaha dibadda soomaa magacaabo ma magacaabo waxaa magacaabo waxay ka timaadaa wareegtada madaxweynaha isagaana shaqada ka qaadi karo marka ninkan shaaciye leh waa wasiirka arrimaha dibadda that's why madaxweynaha marka safiir dibadda uu ka yimaado uu villa soomaaliya warqadaha uga gudoomo wasiir khaarijiya kama qaado ilaan ra-iisul wasaare iyo gudoomiye baarlamaan iyagoo safiirada soo dhaweynaya ma arkin madaxweynaha toos warqadaha qaadanaya shaqo kuma laha protocol ahaan waa usoo maraya isaga waa sekretaire camal uu shaqaynaya ninka oo wasiirka oo arrimaha dibadda markuu u joogo villa soomaaliya wuxuu sekretaire camal u yahay sekretaireka oo arrimaha dibadda camal uu usoo dhaweynaya isaga safiirkii uu keena safiirkii wuxuu ku barasdaareyna madaxweynaha appointment u sameyna maalinta xafladda maalinta warqadaha lagala wareegayo wixii oo dhan isaga u habeynaya laakiin isaga awood kuma laha isaga inuu ka qabto warqado awood uma laha safiirka wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaankana mid kaaba awood badan maxay kula duwan yihiin labadooda waxaa awood leh baarlamaanka awood leh barkee baarlamaanka waxa waaye nin shacabkii waa isaga baarlamaanka awood ka sarreysa maba lahaba isaga waa shacabkii waay ninkan waxa waaye waa nin shaqada laga ceyri karo la qori karo oo qofa soo magacaabay isaga laakiin baarlamaanka qof ma soo magacaabay baarlamaanka wuxuu ku imaanaa rabitaanka shacabka madaxweynaha soo qoranaya shaqaale oo kale markaasa marka shacabkii oo baarlamaanka oo shacabka u taagan uu weydiina ninkaana shaqaaleysiin ma ogashiin oo ninkan anaga baaranaya le marka iyaga fiirinaya hadduu anfaco waxay leyihin okay shaqada hanoo wado marka iyaga waxaa loogu keenay inuu iyaga u shaqeeyo yani prime ministerka waxaa loo keenay inuu ra-iisul baarlamaanka inuu u shaqeeyo dadkiisa dadka meesha joogka waa soomaalidii shacabkii waa iyaga waa sababta ra-iisul wasaaraha marka madaxweynuhu soo magacaabo loo horkeeno baarlamaanka khudbadiisa la dhagaysto codka loo qaado codka kalsoonida maxay tahay codka kalsoonida waaba kalsoonidii ugu weyna haddii kalsooni aysan lehen muxuu hayaa isaga madaxweynaha waa jeclaada ninkaan saaxiibaan nahay ma shaqaynayso waa in kalsooni u helaa madaxweynaha wuxuu leeyahay aniga adigaa ii fiican ase prime minister ahaan oo siyaasadaydii adigaa aan kugu aamini kara oo ii fulinayo marka hadii madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay
saaxiibaan oo si fiican ay uwada shaqaynayaan prime minister hadduu caasiyo macnihii wax ma qaban karaad leedahay, kama adkaan karaa labadooda? maya prime minister muxuu caasina anaga hadda meeshan qabiil qabiila dadkii maskaxda ka waalimaana. ninkan prime ministerka ah waa madaxweynaha farmaajo, waxaa loo dhiibay taladii wadanka loo dhaariyay isaga dastuurkaas inuu ilaaliyo soo ma aad iyo aad yani dastuurkii ilaaliyo. dastuurkii markaa wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo la qabanayo, shaqooyin uu leeyahay dastuurka ma aha yani bakeri meel dhigaya maaha, laleeyay baalkaad warqad usoo qaada oo korkiis fariisto habeen kasto meesha ku qayil oo bakeriyaasi uu laga jaban loo fiiri maaha. wixii wuxuu baahanyahay in wax lagu shubo, wax laga daadiyo, wax la mariyo, la dhaqo, la nadiifiyo. marka dastuurka waxa waaye shuruuc uu leeyahay, shuruucdii markaa yaa ii wadaayo waa isaga markaa madaxweynaha. madaxweynaha markaa wuxuu rabaa isaga qof hadalkiisa maqlaayo oo u dhegan nugul oo ay isfahmi karaan, ay isla jaan qaadi karaan. dadku waxay u maleeyeen prime ministerka iyo madaxweynaha inay laba qayb kale yihiin oo laba madax ma aha. prime ministerka wuxuu u shaqeeyaa isaga madaxweynaha, waxyaabihii uu soo hindisay ayuu fuliyaa isaga. waa waxaa la yihahdaa fulintaa la yihahdaa, waxbay fuliyaan iyaga, wax ma curiyaan iyaga, lagama rabo iyaga. siyaasadda oo wadanka lagu hagaayo oo la keenayo waxay soo dejinaya madaxweynaha. marka ninkaan uu leeyahay markaa se marka la leeyahay 10 prime minister aa timid oo nin kasta maaragtay yani interview la galay, interview uu la galay ma aha inuu barnaamij uu keenayo maaha prime ministerka. uu leeyahay wadanka saanan ku hogaaminaa ma aha. wixii isaga uu rabay madaxweynaha waxa se igu wadaysa saan isaan isaanan kugu wadaa. okay, adiga waa ku arkay, adiga soo gal, se igu wadaysa arrinteeda, arrintaanan wada aniga, saan isaan isaanan u maareyna aniga, adigana xagga saas waay. dadku waxay u maleeyeen prime ministerka inuu la imaanayo isaga barnaamij program inuu la imaanayo, lama imaanayo isaga program. marka curinta dalka sida lagu hogaaminayo, haddii dalka dagaal uu galaayo, haddii dalka heshiis dal kale uu la qaadanayo, waxaasoo dhan macnihii shacabka soomaaliyeed waxay u masaarteen madaxweynaha curinta isaga madaxweynaha iskale isaga iyo tiamka markaa isaga la shaqaynayo yani washura biamrihim aya qur'aaniya dhahayso yani dadka maaragtay la tashi dadkaaga aayaddaasati meel kastay ku qoran tahay. isaga maxaa laga rabaa markaa isaga inuu isagana tiam dhan uu keeno madaxweyne tiamaa la jooga isaga tiamkaasoo arrinta soo dhiga. wuxuu leeyahay warnimayow malaysia ayaa waxaa la yidhi maaragtay in yani roob uu ka yimid, maxaan samaynaa annaga? mid wuxuu leeyahay fiyoore aan u dirno, mid wuxuu leeyahay maya warqad tacsiya aan u dirno, mid wuxuu leeyahay maya wafdi aan dirno qof hanaga baxo, mid wuxuu leeyahay maya calaa mustawa safiir ha aado. yani waa shura way bamru fahmisa yani isa keligiisa go-aan uu gaaray ma isaga farmaajo inuu soo kaco subaxii marnahay beri etoobiya aan aadaa marnahay ninaa kula soo teliyay etoobiya markuu aadayo dharka uu ku baxayo isaga jaakada madow buu qaataa maya, gaduud maan qaataa maya, mid oo ramaadi maan qaataa, mid farxad leh dadaa u samaynayo. marka annaga wixii oo dhan annagoo maaragtay aan darsin ayaa waxaan leenahay farmaajo ayaa wuxuu ka ceyriyey xafiiskiisa. war farmaajo wax ma ceyrin karo, musul wax ma ceyrin karo, roobna wax ma ceyrin karo, meeshaa nidaamaa wax ceyriyo yani guddiyaa jiro. isla nidaamkaasaan marka hadda ku joognaa aan macnihii kaaga faa'iidaysanayna. hadda taliyaashii ciidamada waxa ay fadhiyaan wasaaradda gaashandhigga, wadooyinkii sida maka almukarama way xiran yihiin, farmaajo wasaaradda beeraha oo hadda la dhisay markuu xari ka jaro laakiin socodkiisa waa meeshaas. arrintana waxaa loo socdaa farmaajo macnihii taliyaha ciidamada badda wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu dhul qaranka leeyahay uu dhacay, guddiyaa loo sameeyey. haddii arrintaasi taliyaha badda warka uu sheegayo been ay noqotana jagada in laga qaado isla markaana xabsi la geliyo ayaan ognahay. haddii ra-iisul wasaaraha ma arkaysee macnihii ay ku caddaato dembigaasi, isagana maxaa laga yeeli karaa bay kula tahay sharciyan? firi sharci ahaan maaragtay iyaga hadda guddiga hadda laleeyahay guddi baa la sameeyey, waa maqlay aniga idaacadaha waa ka maqlay yani guddi in maaragtay oo la sameeyey oo yani ninka maaragtay oo taliyaha ciidanka iyo wasiirka oo difaaca iyo laakiin se problemka waxa waaye wasiir difaaca waxaa jira wax la yihahdo istijwaab yani investigation su ugu diri karaa isaga amarka protocolka siinayo inuu u diro warqad oo yihaahdo adigoo ah roble hebelhebel prime ministerka waxaan rabnaa waa amar mugta inaad timaado oo taxqiiq lagula furo siduu u dhihi karaa isaga wax ninka keliya dhihi kara waxa waaye waa
برايم مينستر رئيس البرلمانكا اي مدحوينها دي كرو يعني في الواحد لسه هو ساسين هاي موجودة يعني ولي يعني لعبة كجرت ماشي عيار لأنه نكا وزير الدفاع سجى أمر مسين كرو برايم مينستر كا ما دي كرو إمو أو كبارنا ما لكن وزير الدفاع وحيري ورك تليها إذا ماذا بدأ وشاجي وإن لبارة تليها سويري وإلا بارا بحث سألوا بارا أمريكا بعد تاكي سو مصو قلها ينسيق الروبلة ها الروبلة وسو قلها أمريكا الروبلة أمريكا لانجوش كل قولها الله يبروتكول كل قولها الله يبراسلات كل سينا ونحمر يسو إيجا محيطي ورقلا أمريكا اللي شدرها محل محل وامدة أحلى اللي إنا نادي كويدين ومدة صوماليات آد أبا يعني الشرعية حد حد مدة سبحان كويري واح ما يتكبح سواي بركي ما يسوا حواي إن هل شيء أي نقول كرتا إن كان مارتي أصلا برايم مينستر أصلا أهل وياي كسبه أهل إنه وياي شرعي يجو ويال بحضور أصلا أهل يعني فول معها أو برايم مينستر هذا اللي عبد إن لو يرى إسقى وكسبه مركا إسقى مركا أودينا والله هذا فول إن ملاه هذا نقطة سيد هذا يكوس عطه وسيرك عشان ليك سيد هذا وسمي هذا يكوس عطه إلا وسيرك عشان ليك نفس دي سوا lawyer waaye waan sharci qana marka waxay og yihiin malaha markaasi roble inuu san full prime minister ahayn oo ku sima kaliya u yahay waxa waxa jir yes waxna dad oo jir marka u baahan in maarta la cadeeyo oo iyaga u qarsan isla qodobkaasi haduu ku sima yahay ay soo baxdo baaritaankaasina la galo hadii aysan ku cadaan la garay laakiin haday ku cadaato maxaa ka dhalan kara marka arintan la karkarinayaa hada fere arintan maartay yani arinta Pakistan ay ka dhacday Pakistan martay Nawaz Sharif nin la yiraahdo ayaa sidaan oo kale ay ku dhacday laakiin se dawladdaasi wax waaye yani qawaayimki oo dawladnimadi dana dhisnay maxkamaddi sare ay jirtay mudda'il caamki ay jiray oo martay oo muxuu ah duudshi ay jiray yani wixii oo dhan martay hay'addi oo taxkiimka oo dhan ayaa dhisnay Soomaaliya garsoorki hadda ma dhisno برخي شقذان وحال هان لا هذا نيك مارتي هانت دورك جود يو نيك مارتي محكمة ده نيك أوصل رأيو نيك محكمة لا يعني وحيا شقذان ده كاسي أتالي برخي وحي كبرك الأولي محكمة ده وحي كم الله بنان تاي and برايم مينستر كي بدحوينا الرمان أكل الله وتر قلي هذا إنه يصير قفوس إيمان برخي وحيا بان عمل ورد برايم مينستر كي وإلا هلا قف السجا أي خاص بالرأس ولا هالكلام وي إلا أديك هذا adiga hadda ninka ka weyn oo adeer kugu aadan mise abti kugu aadan iyo ninka seedi iyo saaxib isku si ula ma hadli kartid bogsa iyo walaalka adeerka iyo walaalka adeerka ka weyn marka adeerka xishmadu ka baday laakiin ninka ilm adeerka aatiin adiga isaga kali kalaas dhihi kartaan marka maxkamadda waxaa looga bixiyay garsoorka oo looga madax baleeyay yani qaybahan oo dhan si ay hadhow ay madaxeeda ay marti face to face ay isu qaabili karaan iyagay madaxweynaha ula hadli karaa wuxuu dhihi karaa nin la dhihi jiray ma taqaanaa hebel farax baa la dhihi jiray ma qaala mid soomaaliyeena oo maxkamadda maraysi jiray oo ninkaasi keliya oo sharciga yaqaanay Cidid Ilka Xanaf he was the one who yaqaano nidaamka oo weliba oo taxkiimka oo soomaaliyu yaqaanay markii la arkay marka ninka waxyaabaha uu ku socdo markii hore laakiin waa ka maarmi waayeen iyaga dowladaha adduunka iyo safaaradaha iyo markii arkay isla waxay leeyahay ninkan soo far xanoo joogo marka ninkan shuruucdii uu yaqaanaa markii la rabay intii looga baahnaa markuu soo gaarsiiyay inta kale marka oo iyaga ay ku soo noqonayso isaga baysha laga cunay fahmisa marka yani marka waxa way maxkamaday u baahan tahay iyada arrinkan hadii sidaas haday tahay arrinkan muxuu ku dhamaan karaa adii ra'yigaaga hadii Roble lagu cadeeyo in khiyaano qaran oo kale ama hanti qaran inuu boobay hadii lagu cadeeyo maxaa natiijada ay ku dhamaan kartaa kula taadi yani waa nin Saudiga jooga oo lagu qabtay isagoo khasrad jabsanaayo natiijadeeda in gacanta laga gooyo noqonaysa waa macruuf laakiin se ya dahay waa marka ya ka goynay gacanta yaasho ku cadeynay this is the question aray waxaan ku doodayna waxay tahay yani ya maxkamadiisa qaaday isaga waxaan ku hayaa aniga in marti yani dakadii oo la dhigi jiray dakad macmal kale dhigi jiray oo kale marti ayaa ay Soomaali ay ku socotaa muraad kale galay waxay tahay ninkan meesha in laga siibo
Okay. see loo sii baa marka iyadoo aan prime minister kale aan la magacaabin. su-aasha aan ku weydiinayo meeshaan usoo socdo waa taas, macnihii ma loogu marmarsiiyoon karaa haddii lagu helo caddayn in ma arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka loo yeero, taliyaashoo fadhiya, guddoomiyaha aqalka sare loo yeero, xeer ilaaliyaha guud loo yeero, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka loo yeero, markaasi kadib taliyaashoo fadhiya khiyaano qaran inta lagu ogolayo Roble, macnihii ama gacmaha laga xiro, shaqada laga joojiyo, ama jagada laga qaado, ma suuroobi kartaa? Ama baarlamaankaba la geeyo lagu turaanturayo? Hal shay ay ku suuroobaysa adiga hadda waxaa tiri madaxweynaha wuxuu u socdaa yani taliska ciidanka military inuu tago sooma wasaaradda gaashaandhigga, sabab wasaaradda gaashaan sababa meeshuu u tagaayo waxay tahay isaga raggan wuxuu isaga soo hormarsiiyey isaga as a combars. Afgaamta marka la sameynayo waxaa jira niman combars la dhoomo oo meeshuu kusoo socdo oo atooraya tilishada shaqaan kulehen, laakiin combars allaha iyaga bilchaaya ku cabaya meesha, kuwa dukaan ka furanaya studia dhexdiisa, marka kuwaas wuxuu ka dhiganaa isaga combars ka dhiganaa isaga dukaan uu soo wata isaga, waa ninka layirahda farmaajo. Markii arrintii lasoo qorqoro oo dhan iyaga markaa dacwada iyaga lama qaadayaan, ninka layirahdo Roble iyaga badhahayaan, Roblean ku samaynaynaa investigation badhahayaan iyaga markii awoodooda waa haddii haddee sida hadda aniga oo nidaamkii uu yahay aan u hadlay haddii iyaga ay rabaan inay raacaan, haddii ay rabaan haddee shaqadii oo muusasuudi waa arrin kale mugti, laakiin se yani iyaga wuxuu rabaa isaga raggan inuu soo hormarsiiyo marka lagu caddeeyo isaga oo wax oo maaratay caddayn uu haysto ninkan farmaajo oo isaga markaa la xajoodo ninka la yihaahdo muxuu ahaa Roble isaga iyo Mursal ee u yeeran ee dhahaan macalinka dhegayso this 1 2 3 ayaa samaysay. Sidaa darteeda marka aniga ma samayn markhaatida waa kuwa lagugu haya adiga isagoo duuban cajalad wax walba iyagoo recordina, waxaana waa arrin maaragtay oo jawaasiis ay kasoo shaqeeyaan waay non maaha arrin caadiya maaha yani arrimahan oo kale waa garanaya aniga waa arrin maaragtay ay ka shaqeeyeen sirdoonka ka shaqeeya arrintan isnot wax normal ma aha marka yani kama marna marka macnihii ay u yeeraan caddaynta lagugu haya ay dhahaan ma meeshaasi in ay ku cadaadiyaan danahooda inuu dhega nuglaado macnihii edab uu yeesho danahooda macnihii uu fuliyo, ma taas ayaa ma arkaysa macnihii ay kaga faa'iidaysanayaan markaas macnihii, ama haddii kale waxaweye jagadaada ku weynaysa ay dhahayaan maya arrimahaas oo kale waxaa loo sameeyey shuruuc la dhaho impeachment, xataa dastuurka in la marsiiyo oo baarlamaanka la geeya xataa maaha waa laga xayuubinaya shaqada isaga marka ra-iisul baarlamaankii oo masalaya baarlamaanka iyo madaxweynaha oo masalaya maarata hay-adda ugu sarreysa waddanka iyaga go-aanka gaaraya keliya, xataa looma baahna xildhibaano dadku waxay umalaynaya xildhibaanotoosay uga qaadi karaan marka xilka toose yes toosa looga qaadi karaa marka waxaa leeyahay ninkan khiyaanuu sameeyey corruption baa lagu hayaa ninkan oo caddayna oo waa kan videogii wixii oo dhan waa kan dhulkii ulaa maaratay meel yar buu qaatay sharciyan way awoodi karaan soomaan haddii ay dhexda gashadaan caddayntaasaan ku bahayna waa kaa qaadnay dhihi karaan khiyaano qaran nacam laanno meesha iyaga waxay rabaan inay ku dhahaan yani firaaq dastuuri baa soo galayo xildhibaanadii la isuma keeni karo marka mooshin lagama keeni karo this is no watat wa meritan la either mooshin sidii taraam oo kale yes ha waa laga qaadayaa isaga waxaa leeyahay dhigaysaan leeyahay adiga saan miya ahaa marka waxaa leeyahay adiga wixii hadda dhexday gashanayaan dhexda maxbuus baa tahay yes house ha house arrest baa tahay adiga house arrest you cannot go anywhere this is why sharciga waa haddii oo iyaga ay ku dhiiradaan waay haddii la dhaho laakiin ninka waa nin sacade habar gidire waa laga baqayna arrin kale waay aad iyo aad marka ma dhihi karnaa marka sharcigaana yaallo ma dhihi karnaa in this point Roble xaaladiisii khatar ay ku sugan tahay marka culays haysta of course ha ha marka waxaa xaaladda inay khatar tahay oo meesha ay soo gaartay inay impeachment ay u socdaan waxaa u garanaysaa waay ninkan villa soomaaliya uu uga soo baxaa uu aadayaa isaga hadday run ay tahay muxuu ahaa meesha ciidanka marka meesha ciidanka wuxuu rabaa isaga nafarkiisa ammaan ku sii raadinaa isaga meel aan laga soo geli karin waa sheekadii gudiga amniga oo kale ee ma arkayse ikraan tahliil faarax oo guddiga amniga lagu soo bandhigay lahay Roble uu diidayay oo guddiga amniga haddii caddayn la keeno hadhowdii khiyaano qaran lagu qaban lahaa oo kale sidii u diiday camal yesa maalinta isaga wuxuu ka baxsaday inuu galo meesha NSS waa diiday isaga ha waa la yiri
isaga meesha imaa waa layidhi meesha nisa barkee nisa markuu galo wax kasto nisa ma kasoo dhex bixi lahayn isaga hadduu galo meesha nisa wixii galo ma kasoo baxaan ay rabaan marka waxaan leeyahay from daqiiqadan waxa ka dambeeyo adiga meeshaana joogaysa macalinka lama bixi kartid talaajadana loo dhigaa meesha casiirkaa rabidka cabbeeshaan haddaa jaad ucadaysana waa lagu keena laakiin kama bixi kartid meeshan hadhow qabiil iyo wax soo qaylinahayna malaha meeshan waxawaaye waa xero waay waa xero tahay meesha guri banaan ah maaha marka ninkan ciidanka ninkan wuxuu u tagay markaa meesha militariga wuxuu rabaa inuu meesha ugu yeero markaa meesha militariga ay ku wada hadlaan arrintan meesha lagu dhameeyo oo la yidhaahdo meeshaana joogaysa maaha soo maaha eerborkan ku geynina meesha rabtka aad maa salaama maa salaama marka arrintaasay noqonaysaa leanno iyaga waxay rabaan joojiyo marka hadda fiiri arrintan yaa ku kaalmaynaya isaga farmaajo waxaa ku kaalmaynaya xataa maaragtay ninkan la yidhaahdo siciid dani marka siciid dani wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo yacni sanadka iyo barki waxa u haray inaan dib looga dhigin nimankan oo hadda hebel qaran kuwa la leeyahay iyo ina cabdirashiid iyo maxay u leeyihiin laba sano ku darso waxay rabaan inay khadka ka saaraan ninka la yidhaahdo dani dani maanta isaga waxaa maslaxadiisa iyo baabuurka uu salaamada geynayo waa baabuurka uu fulo farmaajo waxawaaye malaha mugta yani saaxiibtinimo daa'ima malaha cadownimo daa'imna malaha joogta malaha waaya waxaad ii sheegtay in arrintan ay siyaasadaysan tahay oo laga soo shaqeeyey haddaan ku noqonno bashiir goobe markii dirir taliyaha badda uu filinka soo duubay uu yidhi isagoo caraysan ra-iisul wasaarihii baa dhulkii qaranka boobahaya oo dhacahaya daqiiqado kama soo wareegan goobe oo baydhabo jooga wariye ayaa u diyaarsanaa isla markii isagana macnihii wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii inuu difaacu iska dhiga laakiin madaxweynaha waa nin fiican buu yidhi ra-iisul wasaaraha isagu isma haystaan laakiin ra-iisul wasaaraha meel yar oo qashin ah cad yar buu iska qaatay marka macnihii meeshaasi hadalkaasi maxaa ka dhalan kara macnihii mays leedahay arrintan xoogaho samha way diyaarsanayd of course ha barke ninkan oo goobe goobe waa nin reer magaal ah waaye waa nin oo ciyaal muqdisho ah waaye oo maaragtay oo weligiisa dowladaha lasoo shaqeyn jira waaye marka isaga wuxuu isticmaalay xikmaddii la dhihi jiray yaal la sira oo qob moos loo dhigaa oo ku talaaraxay roobla inuu la jiran uu iska dhigaa madaxweynahana uu ammaanay isaga dee waa ujeedaa roobla inuu sii socdo isaga marka baabuur bensiin ka dhamaaday maxaa dabada uu sii qabsanaya adiga waxaa ku ujeedaaba yantifijuga oo buuxda bensiinkeeda aad raaci kartaa waay shirka marka rooble xalay warqadda markay soo baxday shirka deg dega uu isugu yeeray golaha wasiirada ajendaha shirkana uusan sheegin maxaa laga fahmi karaa oo maanta macnihii baaqday waddooyinka laga xidhay hadde isaga wuxuu rabay inuu abuuro yani xasarad kaleu rabay inuu dhaho maaragtay wasiir hebel iyo taliye hebel a xukunkaa ka qaaday sheekadii oo maaragtay hebel yaasin uu ku sameeyey kii wixii filinkiia mar u socday tii uu rabay laakiin tii hadda waaba laga hortagay bas markii adiga hal mar ciyaal suqnimo ay u martay mugta way yani kiiskuwaalkii u sameeyey hal mar ay u martay rooble haddii ay dhacdo in lagu caddeeyo garbaha laga qabto macnihii la siibo meesha laga siibo hadday dhacdo ma kula tahay in ra-iisul wasaare kale la magacaabayo ma kula tahay in qadar guuleed shaqada uu wadi karo ma kula tahay doorashada inay istaagayso ama ay soconayso maxay kula tahay waa midda ay rabaan waaye nimankaan maaratay hotel jazeera jooga laakiin taas sharci ma aha mana samaynayo isaga tawba uu leeyahay farmaajo maxay rabaan la yidhaahdo somalilan ka joog jazeera waxay rabaan iyaga mid ka mid ah inuu soo baxo macnihii mid ka mid a inuu ra-iisul wasaaraha rooble lagu bedelo booska ay fuulaan habe yesa habeen imaan la isaga dhagaha waa adlahay ay leeyihin ninkaan laga socodsiya maxaa dhacay maxay isku dagaaleen rooblihii iyaga kursigiisay rabaan kursigiisay rabaan marka hadda iyaga waxaan la karkarinayo waaba rabaanba iyaga ha way ka aamusan yihiin hadda waan aragnay dagaalada boosaaso iyo xitaa macnihii arrintan hadda shiib ha marka laakiin farmaajo waan diidannahay 4 sano maxay u lahaayeen haddii kursiga roobleba ay rabaan inay ku fadhiistaan farmaajo madaxweyne ka meesha war iyaga waxawaaye maaragtay waa iska qaylinayaan iyaga iyaga dad waxawaaye oo wax rabo waaye yacni mukulaal camal waaye oo maanta dhan yaaw yaaw iskale waaye oo rabta in ilib loo tuuro haddii wax la sii haddaan la siino labadanba waa qaylinaysa marka iyaga qaylay iska wadeen marka mukulaal qofkii wax siiya
ama xumaada ama jeclaado yani way ka qaadanaysaa waa iyaga waa ka qaadanayaa iyaga marka wax waaye iyaga ninkan maarta iyaga fiiri nimankan oo jaziira fadhiyo mushkiladooda waxa waaye caruur oo kale waaye iyaga ilma yar axmed waaye waxay ilma yar ku yihiin waxa waaye ninkay isqabtaan oo siyaasadda isku dagaalaan aniga adiga hataa waa ogaanaynaa ilaan diblomaasiyada la rabaa mugta this is wallahi this is the problemka iyagaas intaan kaliya wa hadda fiiri muxuu ahaa ira cabdirashiid ina cabdirashiid iyo dani waa la yaqaanaa historically yani dhibaatada haysata iyaga oo inay maarata isku xun yihiin oo meelo badan isa soo mareen oo waxyaabo badan isku soo khilaafeen ninkaas waa uu yimid yani labadii qof uu isku diri hebel diano iyo ninkan isaga qoorta isku geliyay isaga saan uma malaynaynin isaga ina cabdirashiid inay gaarayso waatan hadda farole iyo maxaa lalahay magaciisa iyo maarata nimankaas anigaa iyagana congress inay yihiin oo kale maarata cabdiweli iyo ay meel isugu imaadeen yani saddexdii madaxweyne waxay si kandhigaan jimmy carter iyo maarata iyo obama iyo maarata iyo inay yihiin camal ay meel isugu imaadeen oo waxay kuleeyihiin arrinta puntland aan ka hadlayna nimankan marka la yihaahdo kuwa aljazeera joogo arrinta maxay uga aamusan yihiin iyaga waxay uga aamusan yihiin ninkan waa uu diiday barke iyaga ninkaana u yimid ina cabdirashiid wuxuu yidhi laba sano ha ku darsado laba sano isaga kalgacayl u qabo iyo soomaali jacaylkeeda iyo farmaajo ma aha waxay u tahay lugoysmo uu rabo waa isaga inuu lugooyo ninkaa la yihahdo dani marka laba sano iyo waxaa isku soo aaday dani oo sii socdo ay u dhammaanayso iyagana prime minister inay helaan oo macnihii hamigooda ay geliyeen roobla meesha uu ka baxo marka ninkaa marka loogu daro marka isaga markaa si uu ku ogolaysiiyo laban sana wuxuu yidhi roblan waa cunaynaa uu yidhi intii lama jeeda ahaa iska soo bixiya bit weliba wuxuu garab kasii tataabanay maxaa lalahay magaciisa kii dheeraa maxaa lalahay hebelsho cabdishakuur marka cabdishakuurna wax waaye isaga ilmihii camal waaye oo maarata cunug ilmaha yar markeno cunug yar markuu ooynayo cunug kale xoog halka sare ka weyn waxay leedahay amus amus baba ninac uu kunoo keena fiiri iyada maskaeed waa ogtahay aabeed inuu ninac u keenayn laakiin waxay been usii sheegaysaa iyadana kii ka yaraa aba ninac keenaya amus ay leedahay marka isaga hadda isaga sidii camal waa hadda cabdirashiid wuxuu garabka dhegdheg ka siiyay cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu leeyahay don't worry roblo waa baxa adiga markaa aan kugu tuurayna ilan ilaa hadda adduunka lagumaha ayuu leeyahay nin maaragtay cayr ah oo prime minister noqday the first cayr who become prime minister a noqonaysa taarikhda ka galaysa baaldaaba ilaa madaxweyne waa halmara lidin wash famisa marka isaga marka wax waaye waa aamusan yahay ninkan marka nimankan midooda musharaxiinta dani marka lagu dhegay iyo maarkaysa arrintan roobagu dhegay sababtay aamusan yahi waxaa weeye waxyaysan idinkaga halaaaskumashquulsan hawshiin hal mar gaaraysa isgaadgaadayo isgaadgaadaya hadda iyaga isgaadgaadayo shariifka goonigiisa hebel maxaa lalahay xasan sheekhi wixii kan kale maaragtay oo maxaa lalahay geelle kulligooda qof kasta wuxuu leeyahay yacni barkee wejigooda derbigaa la aadiyey afartiiba dhabarkuu ka taabtay ina cabdirashiid iyo shariif sakiin dhabarkay kasa taabteen qof kasta wuxuu leeyahay adaa dhabarka lagaa taabtay waa edaba isku yeelaan yani wax khalad ha sheegin camal yaa lagu gaadeen oo kale famisa marka waa siyaasata ciyaal suuqaa la dhahaa siyaasad markeena oo iska yacani maswaaqe way siyaasata ciyaal suuq waay tan ciyaal suuq waa ahaa marka ninka marka iyaga ciyaal suuqa iyaga ciyaal suuqa marka in oo suuq lala galo marka farmaajo fiiri isagaa dirsaday ninkaan la yihaahdo cabdirashiid in cabdirashiid war imaa uu yidhi adaa ciyaal suuqa uma tacrif ciyaal suuqaada kaale iga qaba nimankan anigana waxaan ku ballanqaada ninkaan la yihaahdo fiiri hadda dani dhibkaasta ma taqaanaa dani dagaalkan hadda uu ku jiro yani dadkan kule yani maaragtay muxuu ahaa bah hebel iyo bah dir iyo bahal mirage baa isdagaalay war waxaas oran shaqadiisa maaha ninkan ninkan ciyaalkan baxmaara wa horta aan kuu sheego ninkaan dani meesha aad sheegaysa shuqul kumalaasa weligiisa ma arkin laakiin isaga muxuu rabaa marka lacag uu liqay isaga meeshiina waa ujeedaa in rajo aysan lahayn xoolihiisana waxay yaalaan imaaraadka marka dagaalkan uu samaynayo kulli imaaraadku rabaa inuu dhaho aniga intii aan dagaalami karo waa dagaalami waa ujeedaan maxaa sameeya nacam this is the main markino hadafkiisa ugu weyn isaga intaas isaga maladadka markay dhahayaan boosaaso waa xaruntii ganacsiga malaayiin qof baa ku noolayd isaga macnihii waxaasi ma maqlaa isaga
war shuqul uu ku leeyahay malaha isaga suuq daabkaas inta dukaamaha ugu yaallo oo wuxuu rabaa nabad barke isaga waa socoya meesha isaga turkiya iyo meel uuba socdo mugta isaga Imaaraadka. markii meeshaan uu ka tago imaaraadka xafiisihiisa ay ku yaalaan walaalkiisa imaaraadku jooga xawliis imaaraadka yaalaan marka walaalihiisa telefoon habeen imaan waxay leeyihin war aabaha iyo boosaasada la gubiyey lacagteen annaga hanaga beldren nimankan carabtiin waa nagu dhegan yihiin bal wax xarakaad samay dagaalkaas ujeeda marka waxaan uu samaynaya isaga yani dekadiini waa idiin xurey aniga laakiin ninkan hebel baa igu dhegan saanaa iyaa aniga xataa wiilaa abti waaya farta laga gooyey gabar oo dumaashadii ay waa la dilay wuxuu soo wataa isagana malab weyn oo soo gaaray hadhowdii wuxuu dhihi doonaa aniga macnii tabartaydii waa dagaalamay dhaawacyaa iga soo gaaray nafsadaydii dadkayga ku baabaa dhibaatada uu soo wata ha dhibaatada uu soo wata oo sugayso yani imaarat dubay dhibaato weyn waa intaan uga jeeda ani buu ugu soo wadaa isaga uu leeyahay hada shuf ibna ukhti tawafa allah yarxamu ليش؟ واحد اسمه ديانا كتب اوكي مرحبا عرفنا اللي هذا وايش باقي عندك؟ هذا هذا صهري يعني اخو الزوجه ايوه اخو الزوجه يعني خال العيال ايوه وهو اتقتل ما شاء الله وكمان مات ايوه نيكي دوي وليه ودكدي ايوه مسؤول الخزنه كلها كلها لعقتي وليه كل اهل كل اهل واحد ديانا قتلوه وار 50% الاهل راحوا له وانتن لعبتي نسكه وا بحدي لعبتي كلا بوساسته اللي او لو تلا غلي دكدي على هذا كان كو سمي اوي ايغا ما هو دغاله ما لعبتي ان سو علي فلوس راحت كم راحت 30 مليون دولار دولار انا ما قاعد بك لعبتي وحيت الله بوري قبيت الله طول الله فهمت بركا بركا نيكا وحواي وان فهمت شو جرو وقتي dadka markaa dagaalkan iyo waxa wax u malayaa ninkan oo dhahay maaratay aniga waxbaan samayna war dadku ula dagaalamay waa yaqaanaasay waa boqortooyadii waay boqortooyadii waay yani dadka oo dhan maaratay dad wax ka qaaday ma aha isaga marka isimadan isimadan iyo odayaashan macnihii ballanta intuu la galo uga baxaayo waxaan oo dhan ummadan qaxaysa isaga qandaraaskiisu wataa oo macnihii isaga faylu buuxsanaya hadhowdii waaxid diyaana qatalu 50 warwaarabiya isaga hadda daandaansi ku jira oo farmaajee wuxuu leeyahy habeen iyo maalin wuxuu u tukanaa isaga farmaajee iyo kuwaan bay labadoo mar diyaarad ma ku soo tuuraan iyo tamanna isaga iyo wish in hal mar hataa lasoo garaacuu rabaa isaga oo been ah xataa laba qori leh haddii oo laba geedle haddii la gubo wuxuu leeyahay baddii dhanaa sun nogu shubi waa ka soo xararay that's why in ma arkayse ay u dhaheen gorgora meeshan macnihi kasoo dagaal galay iyagoo raba macnihi ha wax diyaarsadaan sax ha isaga raba isaga waa wax isaga uu rabo waa isaga inuu maarata u aduweynaha yani isaga hadda wuxuu wadaa xarbi iclaami wax la yihahdo xarbi markada dagaal oo wuxuu wadaa oo iclaami oo adduunka dhan uu leeyahay waana la dilayo saanaan la yeelayo middle age yani qabaailka u rabaa inuu soo kiciyo oo beene mana rabo isaga inay imaadaan hadda cumar maxmuud kaas isaga laleeyay waa usoo qayliy iyo ma imaanayno ma raba inay imaadaan ma rabi marka isaga dagaalka waa ogyahay isaga kulli waxa waaye waa kunjerto u samaynaya isaga riwaayad la waa isaga muxuu rabaa bis yani waa message uu u diraaya isaga nimankaa la yihahda imaaraadka way uu raba inuu ku xalaalsiisto lacagtiis aqoon-yahan muxsin oo maasantahay ugu dambeyntii ma laga yaabaa arrinta muqdishadan usoo noqonno in ra-iisul wasaare roble marka macnihi haddii lacala lagu caddeeyo in ma arkayse intay dhexda gashadaan jagada aysan ka qaadin oo macnihii la waabiyo oo noo dhega dhuglow ay dhahaan iska wadwataan ma laga yaabaa ma ma umalaynaya marka arrinta hadda socoto maaragtay arrintan tuufu qulquli lahaa waa umalaynaya roble marke tan waxa waaye i don't think yani inuu hadduu ka baxsado marka waxa waaye meesha waxba laguma hayo marka marka laakiin laakiin bashiir goobe dirir markuu saa usoo hadlay isagana inuu cameraman uu diyaarsado oo horay macnihii uu kasoo hadlo taa xogoho macnihii somehow firi bashiir goobe adigana waa taqaana anna waa aqaanaa wuxuu dheelaa kabikabi u dheelaa kabikabi ciyaal suuq waay kabikabi meree dilhee ciyaal suuq ka soko waxa waaye bashiir goobe yacni dhabar uu ku tiirsado iyo garab ma haysto we know wuxuu soomaali uu ka yahay anaga ka xun yani maarata ergaas inaan isticmaala ma rabo yani qabiilka uu ka dhashay waa garanaysaa adi wax u samayn kara wuxuuna joogaa maanta yani muqdisho uu joogaa yani calooshii oo wuxuu dhex fadhiyaa oo roble hataa ninka bareexa iska dhaf marka ma umalaynaysaa isagoo meesha fadhiyo inuu hadal oo wax u dhimayo roble inuu dhihi karo unless isaga awood uusan ka haysan dibila soomaaliya
مدي Do you كرو think؟ مدي كرو بركة يس بركة إسقى وعواي نن مارتي أو هل ميل أقبطي إسقى دين على أوفر باجو أقبطي بركة بركة يورو ترى راح إسقى قبل لي نادر تسأل هذا الشيء عتري أذي باتي وصل له حيالي أذوب بركان سب مارتي أذي هذا عتري أو واجي أو مارتي أنا شفت لقى دقاي بركة يعني أنا شفت أنا بنقول كرنو و إذا وش هيك شو قبل لا الله قبل ديري وحلا ذا أنا بال أهم خلي ديري بال أهم أنا ما بقي نبا بركة ما كان 4.5 يعني نيك نساء وقصر رجال من وقت كان هذا الجو من قبيل كاس الله ما دقايا بين ما لسه شيء مش أنا ما أمريكان ما نعرف ما بين لسه شيء فبسا بركة إيه ما ولد قال ما ولد قال ما نيك اللي يراه ذو فهد ياسين بركة وحواي سجى وحكولين هي وانغه أو حسنة و 0.5 من نقول كريو تاسع هذا حلو جدا ما هن أقار ما هن يحمن كلام ما هن وعلى كده دعية نيك مش على كده صار حجده كلي لا استعمالي ولا الوحيد فهد ياسين وانن أو مارتي ترى وحسنة انت اسكليه بركي هو حكوين معنى اقوار واكغث الرئيس هو كلا دوي كابتن معني دودنا ما كتاغنين حوين هويه كلي مركا سؤال هدان كويديو ugu dambeyntii معني بشير قوبي وانين اقويانا عيدنك اسا ugu sareeya hadalladu u hadlaayo nin iska taraaraxma ahan ee macni roble inuu la jirano iska dhiga laakiin ee uu fashilay marka bashir goobe hadalladii uu yiri raisul wasaaruhu cad yar buu iska qaatay wax weyn ma ahan ku talagal hadalkaasi iyo walaysa markii gudigan macnihi warqada la soo saaray xalayna roble isagu maxay qortay isuga galeen maxuu u yiri roble aniga maxaa hadda ay difaaciisay maxaa ma arkaysay ila tashan weysay ma isaga da sir aanu bixin isaga iyaru qaatay yiri isaga da sir laga rabeysay maxaa adigu wax erayasi fashil soomaal horta difaaca kaasi of course isaga baa waxa rabtay inuu ku dhaw يعني لما كنت أنا أو حالا كاني أو سمينتو لتماشي ضايع أنت ساوي له أنت أو سمينتو كاني إنجنير هبل ما سوى وكيري بقى عاد يروقات إلا قابة حتى نسمها سجع قابل سنن معني هذا الكسوف فكان كرا ماهن حوانين كنت لقى ويري مركا الرب لي حالا يقدر صابته ماذا حس يقول جرا وحوي ورمركا الدفاعي استور أنا ما إلا تشتت مركا ما لقيا بقى الرب لي هدي قابة وصن فشلين لهين الرب لي aad loo soo jeediyay kuma jiro inuu dhig karo cadeyn la ima hayo macnaheedu inuu meermeerin kari laha laakiin goobe inuu culays u yeelay macnaheedu arinta adiga hadda ma hadlay isaga wuxuu isugu yeeray golaha oo baaki oo wasiirada Soomaaliya problem ha ina farisan waxyaabaha ugu yeeray waxa kamid ah hubaa aniga inuu koob u siibo aniga la yiraahdo goob ha waxyaabaha ugu horeey mujada kas aan bedelay waxaan bedelay wasiirka gaashaandiga ciidamada xoogga marti oo iyaga u hakin lahaa awoodooda bedel ay hadhow maxay noqonaysaa marka yaani siyaasadu wuxuu isticmaalaa isaga marti oo meel dheer aan gaarin si marka looga haro buqcada yareed uu qaatay hadalkeeda la aamuso oo lagu mashquulo marka ma erin kartid iyo waa erin kara maya waa yeeli kara lix bilood aan soo socdo ilaan xalay markay goobo isku buuqeen وكيري ور أنا جا أي دفاعي ده دا أي دفاعي اسمح حد إلا تشنويدي محام وقالك أصوت ضبط جابه إسكو عين كديبو شر دق دق وإسكو يري مركا شر كاسي قلها وسيرة دق دق ما أنت اللي باجي مركا وحيو بضنيت إن معنيه قابل لما كان وسيبورت اللي كان وعنه مين كان يوم مارت يا أفرت وكله ونسيب وله يعني مارت يعني وحنا سمعنا في الشفرة سمعنا هذا ودي مركا ضاد عين نقطة بوك عدي أنت الله يلمامه waka qaadi kartaa ikama qaadi kartaa tali hebel waka qaadi kartaa ikama qaadi tan ugu ha wa sheekadii wax waay gabadhii oo maxallay magaceedi heblaayay gabadhii oo anas yani maxallay ikraam ahmed ikraamti waxa aad warqad la isticmaalay hadda aawad ikraamti ida basoon noolaad barbaad ma aad digeeda lama hayo mar dambe isagoo dhahay uu daan taliil faarax xaqeeda ilaahay hortiisa isagoo dhahay markin ilaahay hortiisa aan u difaacayna cadaalad ayo aw marka raisul wasaaraha ilaahay hortiisa u difaacayna sharciga iyo qaranka uu na weelayay macnihi dhulna uu dhacaya oo bada ku yaal marka ma is leedahay taas adiga leeyo la adiga xiniga ninkan dadku u dhashay waa taqaan adiga iyo waxaan ma is qabanaysa adiga adiga dadku u dhashay soo ma taqaan adiga ninkan waxa way hata mahma hadii Soomaali dhan laga garanay maartay ay bedeleen yani markii turubka ayaa wallahi ku badanaa qaanan aniga waxa kuma maahanayaan ana shikbad waa mugti aan Soomaali wax ilaada rag rag waa sheeke iyo shaahid
moogtay iyaga maxay ku dhahay mataqaana rag waa sheeke iyo shaah war kulna shaah ma allah yalcan waa wax la cabo waay wax wax caloosha la geliyo waay marka iyaga shaahaasa wax walba ugu weyniyo waay roble dhulkaana wuu dhacayaa jabuuti ka degi doorashada way socon uu leeyahy wuu qosqosli bay dhab uu tagayaa wuu qosqosli maxaa kaaga baxay roble wuxuu yidhi ninka ma jeerteen bakool haddii hooyadii aabbihiis uu ku dhashay isagana uu ku dhashay anna hooyaday baydhabay ku dhalatay hooyadeed baydhabay ku dhalatay baydhabaan ku calool galay anna inaan baydhabo ku dhasho ayaan ku sigtay yuu yidhi hadalkaasi maxaa laga baran karaa hadday hadalkaas isaga rutiisa waa isaga isaga hadalkaas aniga haddaan ag joogi lahaa waxaan dhihi lahaa aniga waxaan rabaa nin adiga kula eg da'daada ah oo aqoontaada leh oo raxweyne oo ku dhashay meesha adiga ah ka timid ijab qof maaragtay qof konton jir ah oo soomaaliya kasoo shaqeeyey oo ku dhashay cadaado oo raxweyne echeck maxaa loo waayay okay marka baydhabo waxay ugu dhalanayeen kulligooda waxa waaye yacni baydhabo waxay ahayd sida maka camal ahayd maka nin kastaba inuu ku dhasho jecelyahay kii xataa rabaad inuu guursado adigata waa jeceshaha ilmaaga inay maka kugu dhashaan famisa marka iyaga makadooda ahayd siciid cabdullaahi deni khudbaddii baydhabo ka jeediyey wuxuu sheegay markii ugu horreysay macnihii waagii hore annagaa iskale koonfuray dhihi jireen laakiin wuxuu caddeeyey 100 sano muddo laga joogo ayaan dhulkan muhaajirnimo aan ku imaanay annagu muhaajiriin baan ahayn intaana lagu soo dhoweeyey buu qiray hadalkaasi runtiisa miya hadalkaas waxa waaye isaga wuxuu ku xodxodanaa mataqaanaa nimanka oo reer khalaf kuwa la dhaho buraashadley buraashad leyda maarata cumar maxamuud uu rabaa isaga inuu saaxiibo kala dhigto oo barke nidaamkan hadda u socday boosaaso inuu kusoo sameynaya gurmad inay ugu imaadaan yani annaga caruur ma niir mugtid isaga yani hadalkaan message uu iyaga u dirahay barke waa ogey dadku uu leeyahay isaga 100 sano cusmaan maxamuud maaha waa niman la yidhaahdo maaragtay reer khalaf waay oo ka mid ah maxaa la yahay cumar maxamuud ah ma nin cusmaan maxamuud ah iyo nin ciise maxamuud shuqul uu ku leeyahay bakool malaha buraashad leyaala lahay kuwi buraashad leydaan kaaga jeekeyn jiro waa hadii adiga aan kaaga jeekeyn ma aqaano oo buraashadda maaratay garabka ugu jirtay oo biyo yar ugu jiray buraashadda iyo wiilkiisa curadka ee buraashaddu ka jeclaa famisa barke saxraa jarda uu ka yimid isaga raxweyntii waa la yaabeen iyagoo yimid bakool ay imaadeen meelaha balliyada maaratay biyaha xareedda iyo wararkii iyo wixii oo dhan biyihii uku qabaysana marka ugu horreysa dharka uu dhigto kow wuxuu samaynaa inuu meeshii ula tago balligii wuxuu horta buuxsanaa baashii maxaa la lahay magaciisa buraashad markaasuu garabkuu ku xiranaa markaasuu ku qabaysanaa iyadoo baashii ugu xiranta raxweynta waxay leeyihin war ninkan muxuu rabaasa baashaan maxaa isugu wadaa kulaalkeeda qoraxdaa ku dhaceyso dhinacaan dhan gaduuduu ka noqdaysa waa gubti markii baashii macdan waa mugti qoraxdii ku dhaceyso war adiga waay adiga baashaan a u wadataa adiga wuxuu ku leeyahay la maya maya biyaa igu jiro war biyo waaba buuxay alo raxweyntii markaa magaciisa dhan waa dhaafay waxay dhaha kee war kii buraashadda watay kuwii buraashadda wateen buraashad leydi magacaas buraashad leydi taasa ugu baxday iyaga maana buraashad leydi iyaga warshad ay buraashadaha ku samaynayaan ay qabeen ma ah waa ragga ula baxay markiiyaga lala yaabay maarat marka hadalka uu leeyahay annaga dhulkan muhaajirnima cumar maxamuud uu u dirayaa sidoo kalena waxaa soo lagama yaabo codad iyo haddii lacala doorasho ay noqoto inuu ku xidxuto macnihii raxweyn maadaama codad badan ay leeyihin yes de isaga wuxuu u yimid meesha maxay tahay laakiin ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa lafta gareen xikmad uu ku yiri hadal shalay maanta ma aqaana yar saaxiibkeyga iga sheekeyna adi ma dhegaysan wuxuu yidhi nin tukanayo ataxayaadka isagoo taagan oo ataxayaadka akrinayo marka wuxuu yihi ataxayaadka adoo taagan akrise markaa fariisata maxaa akrin doontaa famisa marka waa luqadooda kula hadlay mugtahay lafta gareen uu karbaashay lafta gareen si fiican ahaa waa hadal weyn waa iyaga ilaa hadda weliba wuxuu yidhi federaalka annagaa soo aasaasnay 100 sano kahor haddana ma arkaysay macnihii maraan kalaan macnihi xasay madaxweyne u dooranay qoorqoor yaa noo yimaaday way naga kala buriyeen uu yidhi qoorqoorna meeshuu fadhiyaa saxwa aawey waagii oo ibrahim bolis iyo oo idaacadda afka maayga iyo maxaatriga lagu hadli jiray nus iyo nus ay kale laba idaacaday kale lahay non yacni aawey raxweynkana goonigiisu ahaa af maxaatirigana goonigiisu ahaa hay labada yacni idaacadda ay ka wada bixi jireen radio muqdisho yaa baabi'iyey radio muqdisho
odaygii waxaa joogi jiray oo ninkii la jiray ibrahim boolis inuu xarin yahay aan umalaynayo liisaan miya ha kun sagaal boqol mamita marka konton konton kontonkii konton iyo lixdii radio muqdisho iyo radio hargeysa kaliya soomaaliya ka furnaa. Radio hargeysa waxaa loo jiray radio godirka ama radio kudhu, kanna muqdisho ahaa. Marka waxaa ka bixi jiray af maay iyo af maxaa soomaaliga, talyaani talyaani iyo soo raacay weliba idaacadda maayga lasoo hormarsin jiray, maayga soo horreeya. Ha saa soo horreeya kadib maay iyo maxaatiir saasa ku tumi marka ugu dambeyntii ma kula tahay maxamed cabdillaahi farmaajo haddii arintan rooble lagu caddeeyo in la siibo, haddii ay dhacday in la siibana rooble, qadar guuleed in shaqada uu sii wado miyaa laga yaabaa? Ma wadi karaa horta qadar guuleed shaqada rooble ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mise ra-iisul wasaare kale in la keeno oo mucaaradka laga keenay tegi doonta? War qadar guuleed iyo rooble qadara khibrad badan, rooblema hadda waxba u wadaay, ma qadara wax u daahay lakiin qadar maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeen yahay, haddii rooble la waayo shaqada ma wadi karaa legacy sharciyan? Hawaa wadi kara maxaa dhahay firi yani marka lagu leeyahay maaragtay yani ku-xigeen ku-xigeen sidiisaba yani isaga goormuu wax same uu noqdaa ku-xigeen wuxuu wax noqdaa kan uu ku-xiga markii uu wax uu noqdo barkee labadooda haddii madax marka lagu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisa o dhan goormo ay soo baxaysaa markii madaxweynaha uu dhinto mise uu xanuunsado mise shaqadii laga ceyriyo ninka yani sembr waxa waaye ninka o maaratay oo vice president sida madaxweynaha tanzania oo kale markii madaxweyne mukafili uu geeriyooday gabadhii ayaa noqotay madaxweyne of course cabdirashiid markii la dilay sheekh mukhtaaraa noqday deni hadda lakin sheekh mukhtaar waxa waaye sharaxo ninka dhulbahante ayaa otomaati ku wareegaya jagada kii hore oo dhulbahante ahaaba haysan jiray cabdixaashi maxalllahi magaciisa cabdixaashi maxaa cabdillahi yuusuf markuu nairobi soo aaday cabdillahi yuusuf isagaa lix bilood madaxweyne ka noqday ha ilaa wuxuu soo diyaariyey maaragtay baaji kii kale awi oo somalilank oo reer dayrya yani hadduu kore taasuu ku shaqeeya ciyaal markuu baxay ninkan uu baxo isagaa qabsaday ciyaal isagaa qabtay ha madaxweynema marka madaxweyne ku-xigeenka isaga marka hore beenbeen ah dadka waa yasaan laakiinse maruu isagana uu wax weyn u noqona iyagaa soomaalilanta ma aysan lahayn faarax hebel kaahina madaxweyne idin noqonaya war ku-xigeenkiisa siya ku-xigeenki isagana okay yiri kan markii uu siibtay isaa soo istaagay haye yaa ka celin karaa markaa lagama celin karo marka waxa waaye dadkaanna saas oo kale waay kanna saas waay hadda ninkaada hebel guuleed qadar guuleed wuu wadi karaa haddii rooble la siibo marka waa aad iyo aad boqolkiiba boqol oo weliba maaragtay yacni in horta labada sano mujada hadda fiiri dadkaan dhahaya maaragtay sharaxaadda yacni baarlamaanka doorashada hala baabiyo oo laba sare dib ha loo dhiga oo maaratay oo dowladdan ha socoto oo saan ha la yeelo ma umalaynaysa adiga masuud inuu yeelay isagoo lasoo doortay maya rooble inuu yeelay ma umalaynaysa maya kan maxaa lahay magaciisa farole ilan kulligooda farole iyo kulli waa la doortay mugtaa iyo nacam lacagtooda inay usocotay rabaan iyo gunadooda iyo waxaa la joojinaya maxay inay leeyihin maxaa loo joojinaya sababa maxay tahay ma waxaan u joojinaynaa shariif hebel sheekh shariif iyo xasan sheekh iyo maa daraadooda loo joojina annaga waabana la doortay annaga maan shaqa tagno yani fiiri iyaga yani ninkaan la dhahay faad yaasin buundo inuu xirtay masaamiil yani intuu xiray meeshaan ay tihi waxaa ka xiran maxaa la lahay magaciisa hebel kan kii haddaan ku sheegay muusasoodi haddii la loo baashii waa lagu celinaa hadii la waa lagu celinaa sheekada isagii abgaalnimaduu ka baxaa ilaahay rasuulka abgaalmabihi uu leeyahy aniga aniga abgaalmihii soomaalilaynaha u leyay wixaad ka dambe famisa barkee haddii la dhaho kursigaasa lagu celinaa oo meeshii sheekadii waa dhammaanaysaa oo hadda iyo kow waxaa la samaynaa maaragtay qof iyo codaa la samaynaa wax la samaynaya maluu leeyay maa loo samaynaa ugu dambeyntii afarteen sana aan dhammaysanno muxsinow maxaa labadii sano extensionka loo diiday haddii ma arkaysay maanta hal sano oo kaamil macnihii uu u dhammaaday farmaajo ama uu u dhow yahay maxaa macnihii labadii sano maxaa lagu diiday hadda hal sano way u dhammaatay sanad kalena waaba sii socotaa aniga waxaan umalaynaa bilooyin ka hor iyo sanadku dhawaada mar aan ka wada hadalnay arrintan aan ku yiri labada sano uu rabo waa dhammaysanaan ku lahay ninkan iyadoo saan laysaga daba wareegay
ay dhamaanaysaa 4 سنة waa qaadanaa wey. Hadda tii loo socdaa marka iyaga hadda 2 سنة inay toban sano waaye, haddii 4 سنة uu dhammaystay 2 سنة uu ku darsado 4 سنة oo ma arkaysa macnihii kalena la doorto 10 سنة uu qabaa marka 10 سنة 10 سنة waay weliba 10 kale uu kusii daraa. Sheekadan waxaa wata Turkiga wata iyo Ruushka. Ninkan waxaan ku yidhi hadday waxaan kaaga soo bilaabay sheekada nidaamka ay u shaqaynayaan iyaga waa nidaamka jamhuuriga prime minister awood uu leeyahay malaha, madaxweynaha meesha xukuma. Adiga hadda Turki prime minister-kiis ma taqaanaa? Erdogan waa ka qaaday bay ninkii hadda kor Suuriq aan kusoo dhaweynay ra-iisul wasaaraha Turkiga. Erdogan ay isqabteen oo ka qaaday isla markii maba u daahin. Ruushka prime minister-kiis awood waxaan oran qof yaqaana mala sida Maraykanka kale Maraykanka barnaamijkaas ma balaabay isaga markii hore uu ka tirsaday Ramza. Marka nimankaan ma jeeda wuxuu ahaa Turkiga waxay rabaan ninkan inuu baasha u sii hayo marka ninkan mashruuci uu watay yahay adiga hadii oo nin harqaan leh hadda surwaal u geysato inuu ku talo isagoo hal uu ku dhameey rugta kale korontada ka go'do waa sugay ilaa korontada ay u timaado bis waa qaaday ninkan u geeyay waa sugay waa sugaysa marka isaga ku dhameystiray marka Turkiga iyo Maraykanka iyo kulli sheekadan waxaa u bilaabay tiimkan hadda jooga sheekadan bilaabeen oo argagixisadan iyo waxaan iyo droone iyo balaayi marka ninkan inuu joogo oo sheekadan uu dhameystiro adu weylo la raalleka xataa Sacuudiga raalleka Sacuudiga marti maca Imaaraadka Rawala ay mujida warbiya marka nimanka waxaaradka oo waraaqaha u dira international community macni waa lama weelina ayaa leela war international community waxa waye adoo visa dalbanaya way safaaradda saadiga soo ma buuxin kartid fonk bali bali kartid waa laga qabana waa lagu qoslaa weliba thank you welcome sir shay lagu siina weliba marka baxdida qashinka lagu sii daraa warqada waxa leeyahay let him go ala daf laakiin inta la joogtid adiga sabuus lagu keenaa xalwa lagu keenaa waa lagu soo dhaweynaa laakiin adiga dil lagu soo dhaweeyo oo sabuus iyo xalwa lagu siiyo macnaheedu ma in lagu oglaaday oo visa lagu dhufanay ma marka international community waa shaqadeeda iyada waxay ku buuxsanayaan iyaga markino yani warqadooda markino oo shiidka haystaan ay ku buuxsanayaan beba work yani maanta waxaan qabilnay warqad waxaan loo soo diray nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku leeyihiin fiiri yani hogaamiyaha xisbiga muxuu ahaa wadajir bal lahaa hogaamiyaha xisbiga wadajir bal adiga ايش من حزب هو او بدجر حزب صومالي كدسن تعدد الحزبي بلا قاري هل حزبي ما دسنا بل ودو باقي حزبي الله ربك اسي هو قامي وياه بركي اسغا وحو تغا اسغا بحال لها اوغندا وحال لها جوكيما ويغا ليدر اوف بارتي ديس اند ديس انت يو بغليسي واي من اسغا اني انا وحانا بارتي ليدر كا او كانا كينيو تغا وحال لها هبل او اه هوغاميا حزبيا وروا دد ايغو دن ودا كوبي fiiri hadda soomaaliya oo dhan maaratay adiga hadda hal eray bixin soo samay hal eray bixin soo waxaa arkaysaa 7 beri kadib ereygii oo ka horbooday arkaysaa oo 100 qof isticmaalayso koobi waay soomaali koobi waa shacab wax waay isagoo laba taqliidi waay yacni inuu wax alifa bajeclaysay wuxuu rabaa markii la alifana inuu isaga u qaato This is Somali waa dadka Somali problem oo kale markuu jaranjarta kasoo degaayo kaamirooyinka uu istiyaarinayo shirka jiraayid markuu qaban jiray ra'iisul wasaaraha aha madax kale uu kasoo koobiyay orodka dharka uu gashanay Obama uu kasoo koobiyay macnaheedu qudbadaha sidii macnaheedu filimaanta atoriyaasha qaar uu kasoo koobiyay Soomaan war khudbadu waxa jira wallahi aan dib badan aan ka baqlay madax badan marka dib aan u raaco internetki aan galay waxaad baartay khudbada hore la soo jeediyay way ay soo turjumeen a lot of dabaqana hadda ninkan fiiri oo la dhaho maartay maxaa lahay magaciisa yar waxa jira oo jiroona jiro oo wasiirka yarka yar maxaa lahay magaciisa oo shabaab shabaab iyo waxa ku jira jiga barkoon jaamac hal eray uu keenay madaxana furan babisa amaya madaxana furan oo maalin yiri meel uu kasoo maqlay ma garanayo hadda prime minister-ka wuxuu dhahay madaxana furan sheekh jaati salaad khudbada ninka jirtiinay السلام عليكم السلام بركو دو خوله ما انت مدح انا فرن وخطيبتي قاضي و خوله مدح انا فرن قبل الاعلان كسار ليش بيقول لي مدح انا فرن اروستي بيقول لي مدح انا فرن بل اني قاعد هذا ما خمل وصبري متغنى بولشيت كست قيب كست استعمل روبل اسقو دي كست ولاد عندي روبل اسقو جيبوتي جوجا او ميكروفون لو سو دوي هيريتاج شركي و هو يري هلا راحيستو هلا راحيستو مدح انا فرن و يري هلا راحيستو
بفيري يعني هل راح يستو نين أو إديكيت بيا يعني نين أو برايم مينستر ورادي وح هو أنت جربتي الصوماليا حتى هي السوق هي كذا بيل سوردك تري وح مثلا إذا أديك الصوماليا موت لكن لانجويج كان وين وهذا وح يعني عاو هل راح يستو محل قفام كره رئيس الوزراء دما ماذا حنفرن عاو هل راح يستو حتى وين العيار سوق أو فيسبوك وصو كوري وين تعال ترى فيسبوك وين طيب هل راح يستو هل باشال يو واو واو وحيو سق وقري وحيو ربع سق إنه بس كل عمر يا وحص إني تاي ما قيب كم بدأ يعني البحر ماذا يهوكانك وعمر يا سيد بقاعد اللي أنا نكان كباسيتي أو برايم مينستر ملها تسا كم بدأ نكان ملها من ورخد بلا ورجمال عبد الناصر يمارتي يو جاندي يو هجي اللي يقال لي مارتي يا أحمد سكار روي تذكي اللي يقال لي يعني خد بلا ورد أوسو قراية يلو ما أمين جرين بقول خد بينا تدا أوسو قراية بركا نكان خد بدي سنة لا بس أقرأ حتى يعني جنسور ما صار مرتاح حتى هذا لذو نعازي وعليه وليه مارتي عليه من مدحوينا وزير صوماليا نس مارتي يعني بركي شرايان تتك إلى شرايان فيري أو ماشي فديو كل يقوض وحي وطن عداك بوغاقي وطن عشان بوغاقي وطن حبي قرآن لكن كوان يوقع من الله ذا يتقان كو صومالي في هرطوه موبيلو وطن هرطوه ذو وحي يال بكير بيا ويال موبيلو موبيلو نادر إيموبيل كيس أولي فيسبوك وتويتر وكجرا سواء الربع إنه مصير صومالي وكام شر يجا كجرا شر يجا كجرا يعني فيسبوك كجرا ماذا حدين أو لايف بيسوق لا بل من لايف كجرا سقى أو ميل مارتي أو ميتين أولي بكونفرنس آه بل هذه كورة أو معني قيرات ضل لقوك على قيب صنايو مصير لقوك على جوينا ها إيه شيخ شريف محركة الزوم سوى قوة الله يعني مقدار عتي سمارس إيش من بروتوكول هذا ولا جيدا مقدار حتى ملك قف قرنا هاي مارتي يعني ورقضية زوم وكجرة دويل انا لغفر سنة يقول لي وشيرو كجرة زي فالوحان يهلا فيه وحاسو مرأي من قري وطا ومعووس وطا وهل دعس وطا اتس مرأي مكلاشي وطرباحة يعني كو الدول كو الدول مكلالة مارتي ايا دعوك سو روي كوري مي قال لي سيلاك يا رجال ده كان بحواي بحواي لا هي والله بالله ما والله هذا والله وحال شيء يعني والله بالله لا لكن والله سؤال داك ويد محسن دني هذا كور مرو دونتي عربته ودونتي isagoo xiran imaamad iyo adoomay u eegaan aragnay sawirkiisa marka hadda marka maadaama imaaraadku uu qalcinayo dagaalamaayo hadhowdi marka dadaa iga dhamaaday markuu dhiraba af ku kula hadlaayo af carabiga ma yaqaan isaga af carabi uu tuura isaga hal faham mis yaa lafan isaga u talla tusaahan muxuu tuura hadda uu soo qoonin haqa waxa jooga martay niman la yiraahdo martay oo maxaa la magacis waxa la dhishis la la dhishis allah yarhamu waxa تاجر كود أول وحو أنجلي يعني مارت محل مقعد حاج حسين قعيت هوتيلك أبوينا حتى مرة زي أنجلي هوتيلك الكونديشن هوتيلك قعيت مرة أف عربي هذا دوس سنسي في عنو أقولين وحبو طورة عدا دي محو طورة تصالح أنا دي وقوتك عربت ما استجا وحسوق هذا أنا أقول ورقة ضبغ نسوق هذا وحليه شوف يا يعني صاحب السمو وحليتو أمير كموت يا صاحب السمو هذه البنت هذه توفت بمبا كوغر حيولي سي بمبا سي اكشن وبعينها موتة سي بركي عربي وكل ما يسترها اكشن وحولي يعني وهلا قرحي بركو ربعين وانه مارتي قلنا سي يعني بمبا كلها يكلي وحولي والله هذه كان في انفجار بم وهلا في رانا مركا ايش بم بم يعني واقرح كو مركا او مارتي ديشيش لها ماشا فلي وعيلين وحكوة يعني انفجار حصل انفجار على البنت سبحان الله لما قام مساكين وموت بركي وعوا يجا وقعمود وارث حتى قعمود وحواي مارثي من بدو وخويا راح هذا كبرتني حتى قالين كبركو هذا وداله أمير سو مارثي بركا يجا مرة ما موت وح شن إني مغلان مرة ما يجي بركي لنا بم أقول له عي وقفتي لبض ما له أقول بركا لنا لا لما بري له عنا لي بركا وقولي يا أخي الصومالي هذا شلو عطوا اللي يشتي خلي يروح وحرب السيا حنا ضعف بركي هذا أظن الله بالله بكم قبته عمل وباهرة وعند أتاه تالي وحنا لا يروح يقول ليش نفسي موت بركة سنة شركي وحوله إني كان محربة ما شنو أقوله ما ذي وحق وقوس عزين اللي من كاس نوع هيك تاي هالمرة نفسية إني كان وحوشاجة يعني مرتي على الحنون إسق بركة عربي جعنتوا إسلق لنا وحولها بنتي هذا بم ها بم إيه وهذه وحوله أخت أخو زوجتي يعني ماشي وكسر بالله بعد بقول لي قبلنا
يعني waa gabadha oo walaalkay naagtu qabo gabadha dhashay ayay ilmo adeer ay yihiin waa taariikhdan waa nuqta history yaa dhegeysa kara barka wuxuu leeyahay adeer halka maxay kuunta wuxuu leeyahay yani adeerkay aad dhalay adeerkay adeerkiisa miday ilmo abti ay yihiin oo dumaashiin u ah ayaa gabadha dhashay ayaa dhashay bal adiga maxay suu yihiin marka adiga jeeg yani waxyaabaas carabi ha lagu sheegaa laleeyahay marka carabi ku sheega علي سلابان كي يرمي كي بيجودش لا عارف يقول هجس مقبر سنة وعيلين أخت لهوي بركة ما شيء بقلبه بركة عليه هذيك هدي أنا يا قبيل هذا نور ريح سا أنا هسا عن شيء جاي هذيك نروح نقصه كوبت هل أري بركة تترجم لها أي قلب دعمل يعني واي قاد بركة وعواي وحياة مرت بركة دوت كان وعواي نيو ده أو ما أصعب علي بلاي كي ما رأيان لما يقال مركة والله مركة عربي يو معني سومالي يسلق لنا سقر شيء سوسف الشدو بام وكل ما ينهوش ها بام ها بام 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 كله جرح ها خلاص يعني شكدي حسي شيخ محمود واي أو كي مركة قرح وكل عايسي ورا لي جرايو معني كيات جنا وفهم سيو سومالي دنا حمر هدي قرح وكل عي ما حنوجيو لكن هدي نيروبي وكردعو وكجبنا يا سي أن عادي هين ما لا دول قادن كرا إن كي يمرول بام هدنا بام نيروبي بام هدنا بام سيدي آخر واي أد أد فير أنا والله بالله حسن شيخ اسمه جدا أنا نين سجل سبورتر هو بس يعني شغلي سكاه لي ما هي لكن وحن هو بقول كي بقول والله العظيم إنه سجل هذا الكسر لون هاي سورة أمجد يعني لكن زي خبرة لا أنت كاني سو هذا مكان قلها يعني وإن لا هلا خد بضاعة هاد الأكاد ليش سكرتاري وإن يقول صعلان تدكو هذا بروتوكول وإن قوتان والله سياد بربيري سياد بر خد بديسة نيك سكوها بينجري لا موقف في آيان والله من السفير وعكا باكستان إنديا شان شو في حتى سمعنا عن كلامه شان شو لنا وحلنا أحمد عمر أزاري يعني من بعد قرن كنا واهي سجري نجم أكتوبر رمضان هو أها aan maxakalo iyo mustashar ilaalin iyo waa oo sidoo kale wuxuu aanin oo xeer xirsiir heer ma wuxuu yahay maqan oo gudartay waa labadaas qori jireen fiir hadalladii soo u soo gaarin jireen maxamed siyaad barre oo macnihii xoog dalka ku haystay ayaa talo ku jiray oo wallahi waa loo habeen jiray min shaansiya adii jiray dharkaana qaadanaysa protokolkiisa usmaan allah usmaan safiir usmaan hadii uu intii u baleena ingiriisku bar joogaa ayaa boogu qoray isaga oo protokolki waxaan soo qorqoray hadda arag haway safiir waan diblomaasi oo wuxuu joogi jiray India uu joogaa markii ugu dambeysay oo sanooyinkan yani 2010 iyo walaal soo hadda hawl gabwaa wad wad qoobaysay waday nikasa yani aha protokolkiis laakiin hadda yani wa aragtay in kan maxal lahayn magaciisa ايش اسمه هذا محل لكن problem problem وارد يعني جاكو وتاس والجين سوطة هاي والجين جاكو سوطة يعني ما نجيب بجرون بروتوكول ملا عبد الرحمن عبد الشكور قرمدي سي بروتوكول اي سنتاي ما يعدي ما تقول انا ضد ان قال لي موت ضد يو عن قال لي يو ضد وح قوله لكن هذه نجاس وقرب كان قال لي انه وعوي ومر ومرتي وبلح ونفرنيا كذا يقول هاي كاس وعوي هل في سبب لا قال الله كاس ده تشنود يعني وعوي و يا مين جلس يعني الأم ما هو معروفين زمان هاي مالتي السجى وحور ربا السجى إن مرتي أف لبلان سنو يعني دي كان لو قدر كتب ويستبحه هل لو سجى إن ما كان وقرت ولا قال وانه هبل اجي أنا وحاجة تكون تر بركي سوى أو قرر قرر إنه سوى حبلا ينفيري يعني أو ما يجب أو شغل عيال سوق لماذا oo la karkarinayo oo la habaynayo oo ninkan waxaana kasoo shaqeeyay waa hubaa aniga odaygaan tiriftakiin tiriftakiin waa malcuun jadaf waa bukti isaga kasoo shaqeeyay in dhacdu u geeyo wuxuu yiri adiga cabdiraxmaan leeba ka cabsanayo sidoo adiga uu ku dhibaayo ha ninkan aan ku hayaa bedelkiisa ninkan la u soo lamay farmaajo farmaajo waa ku dhigay ninkii oo ma ninkan war ninkan ilmaadeere iyo waliba labadooda aabo isku hooyay ahayn fahmisa aabaalay kala duwanaalne farmaajo muxuu ka yaqaanaa saas mi aha xaqi geey هبا هبر اجيب الله ما كان واكن مر سجل هاد مارتي أو مرشح واه وانا هلا بركي موصول ذي بوه لينو فبسا سجل واه هلا سجل شو شو قلت بركان نكال ليه هذا عبد الرحمن عبد شكور عبد الرحمن شكور حساب كلام كسب بعد شريف حسن هول هذا قوة ضيع عمر عبد الرشيد محسن وأدم كل سلام يا ومد الصومالية إنه يكون ما نقيس السيدة قروح ذا بدن هذا وش على جساك الله خير هذا مبرم ولا ليال كاسي وحوها
محسن حبيب أيو أها أو ماركي سيقاتك إنو غو رمايي محسن وأقون يهن صوماليات سيد حقيقة أه ويا أرك وح بضن بو نبري تاريخ بضن بان براني شركة قولها أمنية قبل كبنادر نو قلي أو شوي سعطاء ماركي سي أحمد كراش أو شركة مدح تويدا كسعودة كهدلي وحيري بقرة بقرد ديدي عس بقرطوية ديدي عثمان محمود حبضة عن كل ذا أيو من الدور تكرق فردية لا أدو يعني نك كراشة هاي سجن وهاللي دول بانتي بقرطوية ديدي حبض كل ذي ما يرو دول بانتي ويا عديستين إن أيسن يعني ربين دجال كنا كقريب قطع ولا ليال دهور ونعكسن ملو البوا شوكتان عفي ما تبني يدير تشيني يا وبل عن دورنا مالمو إن شاء الله تعالى جد جامني جو فريستي سيدو كلام ماركي سي محمد عبد الله فرماجو وسيرد قاشن ليجا موجي موجي هذا إنه تجاي لكن أرنت الرابل على كركرينا يا مارك الرابل كذا الروس أيو كجرا كذا الروس وحلها ماشان قف كمركا يعني قورت الله ساق بتو ماشى سلقليو كذا الروس أيو كجرا مارك واحد كل ما تقولي وان أرك دونا وان سلجوجنا دي لا يكرر على نقطة بوصا سنة وحوي قررنا ويجو أنت هاي ملتري ما مري كرو شعب لكن وعادي دردارن كانوا حاوي عمل كان إلهي درتي أقبو محيي لميت كادو عمل فليس الدرادي إيبه وأركي يا سعيد أنا بتصفر كأولير ياي حمول كان إسكير يا سبب التكابد اللي فولي دان ميت أذق ويان لما أنتيني وأنا إذن ما هنقينا النوح عن سجارة وقوم ما هنقايا رب العزة كسكو ما أركي س محسن حبيب أقوم ياهن كاسي ما أركي س ساعد يكبدا معني الشرعية ده إنه شرحي حقيقيك إنه شرحي dad kan noocaasi inta ay joogaan Soomaaliya waxa weeye mar un way hagaagi doonta ilaa adduunka qaanuun iyo sharci baa lagu kala dhaqmaa walaalayaal muxsin uu maatsan yahay adinkana waa maatsantiin muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato ballantana waxa weeye idama la janatul firdaws